بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كل ما أمرنا نجمعنا سودة. وهذا القرآن بآخر السنة هاي. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله سواي، والله سواي، والله سواي، الله محان إذن حيس شحشح لي سودة وكافي سوا. عليكم السلام، الله محان يعاوى دمرك الصومالي وإذا سوي السين أي نو أردو إستر كافي سو أم يحيى وإذن سلامي. أنا وأنا صنبور أم بان خبا ساعة ذها مركان صوق قلق مليون حبيبي سود دواب. بسم الله الرحمن الرحيم، سود دواب هذا سقل حبيبتي سود دواب. والله وان دالنا هاي أفر تبري عن فيسبوك كم خنا أمين سود دواب معانتو. وإذن سلامي سلامة إسلام كأنكو سلامي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I miss you so much, my lovely, lovely, lovely قرابة. I know فوزي I miss you too. وان إذن حيث you know what مشغول سفر أهو إذن شاقي. So سفر مركا تهينا دي وإنا واحد كوب بحي الحيض على سكرابة إنا أسكب بحي ذي ماها موت. فإذا حبيبتي مع معاكو سيي كافي سوانكو سلامة ويلك رير رير بالي واكو سلامي ما قاعد هذا آخر. وشكر سود والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته زهرة. وعليكم السلام دمانتي وإذن سلامي دك يوتيوب شانل كي كحيرنا أدبن والسلام يا سومالي وين ميل بأود تشوكتان دك يوتيوب شانل كي كحيرنا أد ي أد ي أدبن إذن سلامي كومنت كينا يو قرال كينا سبسكريشن كينا ي everything I love you thank you سايت عشيهم بإذن تعلها سود وهذا een aad i aadna waan kugu xiisay ani calankayga bulug ma jeedin halkaas ay ka shidanta alhaadee binta Soomaaliya ya imalaysan wariya ma maliyo naas ee maxay wariya saciid wa alaykum assalaam wa rahmatullahi najmu alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa daalanahay mim indi sheegay 4 days ayaan shaqo ku jiray, shaqo ku jiray chance aan Facebook ku soo galo shalay xalay baa rabay inaan soo galo ميغرن سني سين تبر أنكو صوت قلا إنت هنجرن واي نفع هاي نف فمنتر على فيسبوك لايف أكو ترى لكن سوا وقت كنا كاقة وأنا أم صار قفا سوا وعي ما كاقة كنا أكو حرت تلفون كي عاسية سود دوا ها تلفون كي كنا أكو صحرة. والله النجحي وان شو نعيمة سود دوا وسيمون سود دوا. وعليكم السلام hurdo xalay xalay been ma idin sheega tabar aan ku soo galan garan way tabar ma aragteen tabar aan ku soo galan garan way waan seexda nafa ahay teeda kale waxa idin sheega waxa waaye may wallahi xamar waa jeclaan lahayn inaan aado ee waxaan rabaa inaan idin sheego jiim ayaa 10 ka bixiya weegii laba jeer waxaan bilaabay axada caawan bilaabay so yeah shaqadii de chim kana waan ku laabtay marka waxa way is very very noloshada it will be very difficult first day on time imaaday ma aha wariya beenta hayga sheeg marba online imaaday yasmin yasmin ma ana ballanta kasoo daaha waligey ballanka ma soo doobo kasoo hormana ballanta waa nacabahay ballanta adduunku qofka ballamiyo iga soo daaha ugu nacabsana الله إشواقي قلب وناكسن حبيبتي مريكنك قحوة كوكر سنية قحوة صومالي قوار موري قده وحس ما بحسو الصبا قحوة صومالي إيا كوب شيها لعبي إرلاكسي الله صمي وابا الدالة إذن لي هيبا وادالة نهي مخرجتين وادالة نهي عدي واكو السلامي آد إيا عبد هادر والالكي معه. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مالمها وانكو ييهانا وانكو حيسي سيماني I love you too سيما سعودي. أنا هو إذن حس مشغول believe me مشغول كي أدون كا قلت شالي بان دمعي إنا حوغوها اللايف سوق قلت محابة إي دي بتابي ما بسوق قلت كريم تبرتي ما بإهم با حالي وحا إماد أنا هو ساين ده هاسكو هاي ساكي سيكس هردان إحاس إلا حد كورن
والله حتى قرقة إمادة تراني كوحان كا إمادة أفر ساع وحا أسلها مي بلانتا آخادين أوفيس دواي كوستمورو أنفسح سوق قاطب فهنتين بردنا نشيفا ملاي تشيدا ورياضة ما شاء الله إذا هاي عيومنا وريا عبد هادر ما شاء الله إذا وريا هدا إنك تشرد هذا ولا شيء بتشرد إذا عاونا سلام عليكم وحن سو جلي يوتيوب كليب كي أنا من باص أنت عن طريق أون فروايد إذين شلا فروايد يعني إذين شلا ده كرنا أملاي زهر لولا يسود دوا إن أنا قرت فولا يا هاي إما لي سناك إيه جيس السما لكن أكتر ضع هاي ورلا أم بقى إذا هاي جلابة هاي جلاي أوكي أحمد ديري يسود دوا قبلها الصوماليات أيه كوسعتا أرنكانيتو أوكي habeenkii aan ka sheekay barnaamijkayga u soo galan ka sheekeynaya abdi isaax soo dhawaa alaykum assalaam yuusuf walaalkay macaan aad baan ku salaamay soo dhawaa qofa aqaano mar dambe wax ii soo qor okay barnaamijka halka dumarka soomaalida buu ku socdaa okay habeen hore markaan soo galay habeen hor meen istaghfarla sta habeen afar habeen ka hor markaan soo gala cudurka tayroodka dhunta galaan ka sheekeyey wallahi been ma idin sheegay billi raxma quruxay raxma sharafay I love you I miss you raxma axmed maroko jooga aniguna maroko u socdaa raxma anigana maroko u socdaa axmedna maroko jooga u jeedi maaha أنا أنا مراكا أصعد إن شاء الله بإذن الله الكريم إن شاء الله that's my that's my my time table أنا جو I know إن شاء هذا إيه إلا سنة كصوص صعد time table كي أنا ما لو حكت لنا إلهي ما لو حكت لنا أوكي برنامج كي جهر قلايا قوم سود ونعيم سود لول وكو سلامة لول أباي جواب هذا رالي السؤال هدا خب دم يقول لي كرتاع أنا وأنا سجالك ديسمبر بأصعد إن شاء الله بإذن الله الكريم مراكا أوكي برنامج كان هو يقول يا مركان وحى أصوا قلي مراكا ما تشوكتا أوكي مراكا خو قوي معنا مراكا أنت مراكا وين مراكا تك تشوكتا مراكا إذا بيك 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 مراكيش هذا أكدير نسي هذا مراكيش أن تودز جوجا أكدير وين دي بان أتجي يا شقوا صلى الله عليه فينوس حيدر I miss you too قطر السود أوكي برنامج كان أصوا قلي muhiimka aan ka hadlay maalintan soo fariistay social media ee aan ka hadlay cudurka tayrad kala dhahay ee dhunta gala believe me inta oo Soomaali oo khalqiba isoo wacday marka waxaan rabaa koow inaan dumarka Soomaaliyeed iyo umada Soomaaliyeed anigu dhaqtar ma ihi waxba idin sheegay anigu su'aalaha qaar ka ma jawaabi kar laakiin aniga waxa isoo maray dhamaas soo dhawow aniga waxa isoo maray iyo waxa anigu aan soo qabsaday iyo waxa anigu aan la soo إلهي إيغا سبب باديان إذين شيغا يا أنا قول دختر ميه دختر رمان نخضو دختر وحي أباها انت إني جامع الله تغا ألا عبدي أذي ميا عبدي أولا الولال كي معا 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 كسي اللون كتام نوسي الله دفكي هو رئيسو قل ما يلا بلا قراب إن محالو قد اللور سؤاش هذا أصو الله بنا رالي نخو برامش فان وذا قف كي سؤال قب إنبوكس كي يسو قلي سؤال كما جواب كرهد مركا وحان إذن لاي هاي قدر سود واو marka dumar badan ila soo xiriiri oo Soomaali ah waxay ugu dhahayn taada kala maxaa lagu dhahay ii sheeg dumar Soomaalid ba ila soo xiriir waxay ugu dhahayn hana waxaan rabaa horta Soomaali waxay aaminsan yihiin cudur hebel uu kugu dhaco waligi ma ka baxaya you know how many people marka anigu tayrood ka qabay waxay ugu jiraan hana waligi isma baxo ogaaw waligi isma baxo kansar baa laga helaa wax aan ka qarnay malaha cudurka waxa laga anigu soo igugu dhacay iyo meeshaan la tagay iyo waxa laygu soo sheegay everything caa waqti baan idin hayaa waqti waqti ina in igaga faa'iideeyo waxa anigu dhaqtar mi hadda idin sheegay ma la dhaqtar laakiin anigu waxa isoo maraa ka sheekeyna hey sorry yoy online for facebook send a life can do be anting ring may marron ele kan yoring ngaday develop sinto ring ani waa wallahi igu dhigi marka anigu dhaqtar mi raxma soo dhawaa fartuun soo dhawaa anigu amnota dr muhiid muhammad soo dhawaa walaalkay maca anigu dhaqtar mi laakiin anigu waxa aan la soo dhibooday
تلكيغا ما أباهانتهين تلكيغا وا سيدا لغو هل أصاوة فضو أفرتن إيا الليح سوغا تلكيغا سوقرا بلاس 4 6 7 6 1 كنتشان إيا أفر سدن إيا الليح إبرش شحشح لي ما تشوك تاكا شاقيسو كوبي كليستر ليه ee arda soomaali soo qordhay soomaali ku kulfaman arda waxay taagan tahay meesha ma dhaqtar ka tahay anigu dhaqtar ma ihi haaji soo dhawo dhamaantii waa idin salaam haaji inuu xasan soo dhawo walaalkay maca adigana marka waxa idin sheega muhana soo dhawo walaalkay maca adigana marka waxa idin sheega waxa anigu shukri soo dhawo waxa anigu aan soo taabta idin sheega okay cudurkan waxa la iga helay I was almost 13 14 14 14 sano jiray waa laga helay maryama soo dhawo dawooyinkii aan bilaabay inaan qaato dawooyinkii ayaan bilaabay inaan qaato marka 19 buuxina meeqa sana qaadana waa 14 15 16 17 18 19 waa 6 years almost 6 years ayaan qaadanayay dawooyinka saarob la soo dhawo wa calaykum assalaam warkayga si fiican ha idin gala si fiican ha idin gala dawooyinka saan u qaadan jiray wiil waxaa jira oo aan isku fasal aheenay waa mahadsan tahay kaynaan walaalkay macaan umu soo dhawaaw tayrod ba soomaali maxaa lagu dhahaa ma aqaan anaa soomaali waxa lagu dhahaa ma garanaa anigu waan soo hoydaa dadkiina soomaaliga iga fiicanaa sheegaya okay marka la iga helay waxaa lagu dhahay dhaqtarka waxaa la jira kanina la vaccine la dhahayo oo anigu waxaan ka hadlayaa dadka yaqaanaa iyo dadka aqoonina si waxaan raadinayaa qof idin micneeya halkana soo fariisina balana ay ka qaaday marka waxaan sameeyay 6 sano markaan dawooyinka isticmaalay marka anigu dawooyinka markaan qaato waxaan dareemi jiray idin sheegaa markaan waxaan dareemi jiray caajis fara badan codkayga xabeeb buu lahaan jiray een hormoonkayga wuu isbedeli jiray mar waa xanaaqi jiray cara xabiibtii mulki macmacaa ku siiyey mustafa soo dhawow marmar waa xanaaqa hormoonkayga waa ii sheeg layla soo dhawow calaykum assalaam marmar waa xanaaqi jiray oo I don't know dabeecad kalaan ba yeelanaaba dadka guriga ila degani odayga waxay dhihi jiray cuud billaahi shadaarij maxaa kugu dhacay war isku ma hayno waa xanaaqi jiray burama aha istaghfirullah dhaha burama aha don't write burama ahe waa kaa tirtir qoraalkaas burama aha marka waxa dhaca idin sheegaya hadda commentkiin hadda kadib ma akhrinayo sheekada idin sheega raali noqod qofki asalaamu calaykum isoo qoro wa calaykum assalaam salaanta ka qaadasaan qisada wax aan kaga sheekay dhibaatada aan la soo maray iyo waxyaalada marka waxaan dareemi jiray caajis fara badan waxaan anigu waxaan samayn jiray jiman aadi jiray laakiin jimka saa uma samayn jirin oo maxaa lagu dhahay ii sheeg markaa rawaa aadi jiray marka idinka warka idin soo gaabiye in caajis fara badan baan dareemi jiray hurdo fara badan baan dareemi jiray iscadiya soo dhawo waxaan dareemi jiray cara waan xanaaqsanahay saan u joogo ilwaad qurux ma macaa ku siiye marka waan xanaaqsanahay marka masa u joogo waxafo from nothing wax yar aan ka xanaaqayaa hormoonka isbedelaya waa wallahi u kaca guriga inaa jibina albaabkan ka baxa suga telefoonkayga xira raali noqod ayaa telefoonkayga dhanaa xira guriga dhan reerka dhanaa baabi'in jiray kabahan gashan jiray banaanka fawzi hani ciidid macmacaan ku sii xabiibi soo dhawow marka waxaan sameeyey anigoo wixii ahaaya dhibaatadii aan la tacaala kaniinkiiba lay qori qaali soo dhawow macaani kaniinkii baa lay soo qori kaniinkii marka isticmaalo waxaan sameyn ilaa qofka waxa loogu tagay kaniinka qofka inuu ku bogsoonaado aniga kaniinka markaan qaato waxaan noqdaa depression kaniinka markaan qaato waaba ka sii dara waa sii cayila waana cayila jiray beema idiin sheegay waa cayila jiray khod shatrar baa laha midna waxaa af soomaali waxaa lagu dhahaa af ingiriis waxaa lagu dhahaa tayradka midna waa high midna low anigu midka low waan ku takhasusay wa igu dhacay aan ogaa anigu dhaqtar mi laakiin waxa aan la darsa idin sheegaya marka waxaan sameeyay dhaqtarki kaniinka marka aan cuno anigu waaba ku jiradaaba kaniinki maba i caawinayo adigu kaale wax sheega kaniinka waa liiso kordhiya 20 garam laga bilaama ahaan konton 100 baa laga dhigay wuxuu i caawinaa ma jirto aniga anoo depression igu dhacay oo aan u maleysid 85 kiilo aan iska ahay oo aan wareersanahay
oo waxaan sameeyay aan garan waayay. Marka dambe dhakhtarku wuxuu ii diray psychology. Raxmo waa ku imaana insha allah. Waxaan sameeyay psychology baa lay diray, psychology baa lay diray, naag psychology u tagay. Horta may dhakhtarka naag psychology u ii diray, marka wuxuu igu dhay naagti u tagay, naagti waa fahmi waaye, naagti waa isfahmi. Marka wiil waxaa jira isla soo korno Swedish ah. Thank you kaltuun. Ani midka lagu cayilaa igu dhacay naag wiil Swedish isla soo korno, hooyadiisa waxay ahayd psychology. Marka waxaa laygu sameeyay, waxaa laygu sameeyay wiilkii asxaabta aheena anta, waxaan ku dhawaariyaa Niklas aa lahaa Swedish waaye, waxaan ku dhawaariyaa Niklas hooyada psychology miyahaaba igu dhahay hooyada psychology. Okay, waxaan ku dhahay qof psychology lay diray. Marka maxaa la dhahaa ii sheeg maxaa sameeya hooyada ballan iga sameyn kartaa. Wuxuu igu dhahay mimama hooyaday ballan, wuxuu dhahay maxay tahay tuu sabkana kaaga sameynayaa, soo bax axaddi gurigoodan taga habartii aan u sheego. Waxaan ku dhahay warqadaas dhaqtarka soo siisay college taga laygu dhahay. Marka adiga waa caafimaad hadda qatar alxamdulillah arshukla wax ma qaba. Hadda waxa igu soo dhacay baa idiin sheegay saan ula soo shahiiday. Dhaqtarkii wiilku wuxuu iga hooyadiisa u tagay balana ii sameysay waxay igu tiraahday imaaw maalintaas talaada, talaadadii aan u tagay waan xasuusa, talaada u tagay waxay igu tiraahday dhagayso maxaa samaysaa maanta Muuse, waalaikum asalaam, wax ma qabta ayaan soo dhawaa xabiibti, waalaikum asalaam, maxaa samaysaa maanta, access maa samaysaa, jim aan tagaan ku dha, markaan raban waan taga. Waxay igu tiraa jim oo dhan dhaaf 1000 shilin, idil soo dhawaa xabiibti macaani 1000 shilin oo lacag Swedish waagaasa qaali bay ahayd, qaali qaali, expensive lama heli jirin. 1000 shilin inta is waxay igu tiraahd alxamdulillah. Maalin baan dhahaa ilaahay abaalkiisa ma gudi kara, ilaahay mahadiisa ma gudi kara, suga idinka sheekada idin dhamaashtira. Naagta 1000 shilin isu dhexay ugu tiri bax dukaanka sportsiga, tag kabaha ugu qaalisan soo iibso, tomorrow ex ord bilaaw, tomorrow ord bilaaw igu tiri. Alxamdulillah alshukla, maalin baan dhahaa, saacad walbaan dhahaa, daqiiqad walbaan dhahaa, sekon walbaan dhahaa, alxamdulillah. Xala iska qaada waan ku salaam ina hooya er godon soo dhawaaw er do dogon maxaa la er dogan soo dhawaaw. Okiyaal la'aan ahay, okiyaal halkaas uu ii saaray suga qoraalkiina haddaa u jeedaa. Marka maxaa la dhahaa iisha waxa dhacay, naagta waxay igu tiri bax, waxaan ku dhahay qabo waa dhacay, waa waa host host waxaa la qabo. Markay bilaabanayo maxaa samey, waxay igu tiri host host ah, dhar baa jiro, dharkaas gurigaaga 10 shaar 10 fulaanood hoos ka gasha, kabaha sportsiga soo iibso, ord soco, Maryama soo dhawaaw, Maxamed soo dhawaaw. Kabihii baan gashtay arbacadii orda aaday daw, waxay igu tiri tartiib u soco, tartiib ma aqaana hadda ani waa soo hoyda. Kabihi sportsiga iyo funaanada iyo jaakada intaan gashtay Yasmin soo dhawo bay, waxaan soo orday 8 kilometers aan kasoo jaray, waxaana kusoo orday 56 daqiiqo. Waa markay igu horreysay go-aanaan gaaray marka in aan wiigii 3 jeer ordo oo 50 wiilkeeda ila orda, laakiin Niklasa ila orda, ani Niklasaas ila ordayna wiilka iday dhashay ugu darta asxaabta aan ahayna kiiba, waxaan ku dhahay soo bax adaa ordidina raac. Way isoo doona jaf orodkii isla aadna Bashiir soo dhawa, Umu soo dhawa, Fawzi xabiibti soo dhawa, dafaan dhahay orodkiya aaday galabtii guriga markaa imaaday habeen karto. Waxaan u seexday been ma idiin sheegaaye, waxaan u seexday cunuga xalay dhashay camal. Maryama soo dhawa xabiibti, waalaikum asalaam, sida cunug dhashay waa qabaystay. Jimicsiyaan sameeyey, jimicsi baan sameeyey, digta aan lahay, subaxdii baan soo kacay anigoo fresh ah. Shaqa ma aadin, shaqa ma aadin, shaqa shaqa iska dhaaf, shaqa ma aadin. Markii la gaaray qababaha anigu shaqa jiraa ma isku qori jiraa, guri kan bixi jirin, depression ma ahay halkaas aan fadhiya, bema idiin sheegay ilaan waa cudurka anigu warsumahay, waxay ahay wax kala ka weyn baa lahay. Bustaan ku dhex jiraa ma rabo inaan baxo. Subaxdii kabaan gashta, haddana la vaksina isticmaali jiri. Naagta waxay igu tiraahday kaniinka iga qaadar, sheekadan kasoo hormay naagta psychologka markaan u tagay, kaniinka inta iga qaaday, inta iga qaaday ee qashan ku dartay, waxay igu tiraa ho 1000 shilin waa $100 waagaas, waxay 100 dollar wax badan kaba qaali kusoo iibsay. Igu tiraad ord Cabdirazaq Cabdicaziz soo dhawo, waxaan sameeyay qashankii aan ku daray kaniin ma haystayaa. Waxay igu tiraahday, waxay igu tiraahday waxaa ii timaadaa sabtiga soo socda timetable aan ku siinaya cuntooyinka aad cunaysid, cuntooyinka aadan cunayn.
waxay iga jartay sokorti, waxay iga jartay burki, waxay iga jartay rooti, waxay iga jartay jalaato waa cuni kartaa, igu tiri malawaxna waa cuni kartaa, dhib malaha. Laakiin wax kale oo dhan, wax kale oo dhan haddaa qabtid anigu idhegayso, Fawzia soo dhawo, wixii kale oo dhan bay iga wada jartay. Ismaaciil wacalaykum asalaam, wixii dhan markay iga wada jartay Soomaaliyay naagtay ayay waxay igu tiraahday sabtigii aan u tagay timetable-ka isoo siisay. Marka go'aanaan gaaray wiigii saddex jeer inaan ordo qababa dhacay ma aqaano, kabaan gashana, tuutaan gashana, qamaarna ma xirin jir, waagaas koofiid baan gashana, baf saddex wiigii saddex jeer aan soo ordi jir, halkii marba aan soo ordo waa 8 kilometers. Waxaa ila macaanaaday orodkii, caafimaadaan ka helay, exercise-kii waagaa ii baryay, wixii baan qabsan karaa, shaqadii baan bilaabay, shaqaa raadsaday, shaqadii baan ku laabtay, jiimaan shaqa ka raadsaday. Jiimaan shaqa ka raadsaday, wii waa adiga waan socday. Orodkii aan bilaabay, qaboobihii baa la gaaray, December la gaaray, January aan bilaabay, training-kii baan sidii u waday, jiimkii aan shaqa ka helay, wixii baan isku waday, orodkii, orodkii saan u orday, usoo shugullaahi been, ma nafta way u baahan tahay in la shahiido. Saan u orday, samarkii la gaaray, samarkii markii la gaaray, kaba gasho un orod un orod un orod un orod un markii Yatabori qaboobaha markii wuxuu bilaawday anagu qaboobaha, qaboobaha waxaa laga baxay Yatabori May. May maasha laga baxa, ana meesha aan joogana May baa laga baxa, waqooyiga suu inaad deganahay. Maasha 19-keed markii la gaaray, kaba gasho sports, kabahana lix bilood kaba markaa haysatid, waa inaad qashin ku tuurtida, kaba cusub inaad ibsatid, lugahaaga takeer inaad ku samaysaan, waa hadda idin sii sheegaa. Luguhiina takeer inaad ku samaysaan, waa labada lugood aad qabtid, labadaas adduunka ugu jecla. Anigu been ma idin sheegay, adduunka meesha ugu jecla waa lugahayga, waa labadaas ay takeer. Labada lugood gymnastiga maanta jiimka taga 10 ka soo bixi guriga imaada massage waa dhaqday biyo business ma iyala waa marsada xabba sawdada ga dhamaatay business ka isku qasta quraan baan ku akhrista labadaas ku socda alxamdulillaah haajiyo alxamdulillaah alshukrulla waxaan sameeyay adigu saan socodka u socday u socday u socday u socday aan u socday aan u orday aan jiim aan shaqa ka helay wataa idinkaga sheekeeyay orodkii aan bilaabay wixii ma istaajinin boxingkii aan bilaabay socodkii aan bilaabay cuntadii baan istaajiyay sokortii baan istaajiyay burkii baan istaajiyay baastadii baan istaajiyay qashinka inaan istaajiyo qutrad baan soo iibsaday cuntada inaan bedelay sokor marka ay qabata timir baan isku daldalaa dareero markuu macmacaan qabto aan bur aan rabo malawax intaa karsada khamiis madax xasan ku quracdaa bis bur bilaayo wixii dhan markaa istaajiyay oo aan sanad ka soo wareegta waxaan soo noqday hanada la yaqaanay boodhigeygu wuxuu noqday inta aan rabay inta aan rabay xaliim waa mahadsanta inta aan rabo noqday dhakhtarkii aan bilaabay inaan utay dhakhtarka markaan waxaa lagaa qaaday lix bilood ishwaaqay macaane macmacaan ku siiyo soo dhawo amisitu dhakhtarka wuxuu kaa qaaday lix wuxuu ugu dhay saddex bilood laga qaaday lix bilood lii dheeray dhiiga lagaa qaada kaltuma dhiiga lagaa qaada waa lagu baaraa inuu bahal kugu jira ina kale dhakhtarka wuxuu igu dhay waa kugu jira isaka waa laakiin la vaccine-kaaga iska cun marka dhakhtarka anigu uma sheegin fiiri yaaha dhakhtarka anigu uma sheegin la vaccine-ka inaan qashinka ku tuuro aan tareenan bilaabil kos naagta psychologist-ka iga sheekay suxii igu tiraad cidnaha u sheegin ort qashin ku tuur dhakhtarkaagana u sheegin ani marka waxaan dhahaa marka waxaan wacalaykum asalaam waad mahadsan tahay bila aad baan kuu salaam walaalkay macaan salaamullaahi soo dhawo marka waxaan sameeyey dhakhtarkii uma sheegin waan u tagay waxaan dhahay kaniinka ma laqda way iga dhamaadaan dhahay kaniinka dana walaay soo qora haa ma cuni shirinde marka anigu waaba tuuri xamdi garaad waaba tuuri xabiibtii anigu qashinka ku tuuri maxaa ma cunaa anigu wax ma cunooyibe ma cunta haa ma kaa dhamaada haa haa cun ma kaa dhamaada haa haa cun ma kaa dhamaada waa iska aruursada qashinka ku tuura ma cunadee anigu wax kalaan sameeyey anigu waxaan bilaabay life stylekayga dhan aan bilaabay maxamed walaalkay macaan soo dhawo aad baan kuu salaama aadana kuu jeclahay soo dhawo marka waxaan sameeyey dawooyinkii markaan dhaafay oo wixii dhan aan dhaafay oon access sameeyey waddan uma bixin qorax uma bixin si fiican halay dhegaysto caaw si fiican halay dhegaysto waxa ugu muhiimsanaa idiin sheegaa kaniinkii waa iska daayay waxaan bilaabay inaan socod orod
cuntadayda cuntadayda wixii sokorti bariiskii fadhigii inaan ka kaco anigoo hurdo yahay hurdo inta ka kaco aroorta excess sameeyo jiimka taga ka imaado tareen aado shaqo aado anigoo sakaraad guriga gagablayna waa seexan jir subaxdana fresh baan ahay dadka gurigana waa ila yaabi jiray odayga caasha soo dhaw caasha xasan qaras walaashay macan waa ku salaamay soo dhawow muqdishona igugu salaan marka waxaa dhacay 2000 maraykanka waqtigan aad yaa xasuustay yaa ii sheegi kara anugu maskax ma jirtee suga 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 facebook gaga ka fiiraa maraykanka waqtigan aad yaa xasuustay zakiya soo dhawow maraykanka waqtigan aaday suga suga maraykanka waqtigan aad yaa xasuusto naciima soo dhawo suga facebook aan ka fiirna maraykanka waqtigan aad yaa xasuusto suga I think was 2000 suga suga 2000 suga maraykanka marka 2015 kamiya waa 2015-ki thank you deeqo wallaahi dad baa ila shaqeeya 2015-ki waaye by 2015-ki waa 16-ka maaha 15-ki waa maraykanka markaan aaday 2015-ki waa inkiiga sheekay 2015-ki qofkii noolaa oo xasuusta ayaa my 2015-ki waaye haddaan fiiriyo facebookan ka fiiriyo 2015-ki waaye ukash soo dhawo ku salaam marka waxaa dhaca idin sheega 2015 ku aha ana xasuusto facebook hadda ka fiiriye marka waxaa dhacay 2015 ki march ayaa waxa la igu dhahay horta waxa igu dhacay 2014 ki ayaa waxa igu dhacay hergab qofka xasuusta xasuusta hergab ay igu dhacay bila soo dhawo alaykum assalaam waxa igu dhacay hergab ay igu dhacay waxa ugu muhiimsan idin sheega hergab ay igu dhacay hergaba igu dhacay waxa igu dhacay hergab waxa igu dhacay agosti agosti ma waxa igu dhacay september september november december hergaba ee hay london aan ku aaday waan soo laabtay haddana february london aan ku aaday waan soo laabtay ma fahanteen warkayga ma idin gale alaykum assalaam hergabkii igu dhacay 2014 15 kii ayaa dhaqtarka february marka waxaa igu dhacay halkaas maxaa la ahaa swedish waxay dhahaan b-hole inflammation caa waxaa in ka qarinaya malaha halkaas maxaa la halkaas markuu hergab kugu dhaca halkaas ma in xanuuntaa af soomaali waxaa lagu dhahaa ma aqaan anigu waxaa in ka qarinaya caawa ma jirto waa iska dayna kartuun qoraal dhan waa iska dayna idinka idin shakina halkaas b-hole inflammation bay swedish ka dhahaan af soomaali waxaa lagu dhahaa anigu ma aqaan runta idin sheegaya af soomaali waxaa lagu dhahaa idinka soo qoro idinka fahma qatr waa ku salaamu calaykum salaam halkaas ma aragta halkaas halkaas waxaa igaga dhacay marka waxaa laygu dhahay b-hole inflammation ku haya hana marka waxaa igu dhacay cunto ma cuni jirin goonjo thank you waxaa laygu dhahay cunto ma cuni jirin cunto ma cunaynin shamsa soo dhawo calaykum salaam cunto ma cunaynin telefoonkayga xira telefoonkayga xira raa noqda caawa goonjo baa igu dhacay marka dhaqtarka wuxuu igu dhahay cunto ma cuni jirno cuntadii baan ka go'ay hergabaa igu dhacay cuntadii baan ka go'ay infection igaga dhacay halkaas sax thank you marka waxaa dhacay infectionka igaga dhacay halkaas halkaas cunto ma cuni jir marka dhaqtarkaan tagay ambulance aan wacday dhaqtarkaan tagay dhaqtarka wuxuu i siiyay bahal halka igaga shubay oo qaraar ah waxa susta waxa ka qarnay malaha waxa ka qarnay dhaqtarka halkaas uu bahal igaga shubay oo qaraar ah markaas wixii halka ku jirsanka ka keena sanka wayde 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 sa umma taga sanka ka keena matag markaas wuxuu igi bahal oxygen igu shubay marka oxygen buu igu qabtay oxygen kan ku jirino sac markaasan waaba naf markii waa naf iga soo baxdo waaba ilaa waa suuxsanahay tabar ma haya balaayadii igu jirtay halka iga jirtay dhan iga soo saaray markaas taa gadaal gadaal u dhacay aan saa u suuxday waa soo jeeda laakiin war uma hayo markaas ogsbahasho haddana bahal uu igeliyay sanka laba beeb intuu iga geliyay uu iga soo saaray iga soo saaray iga soo saaray wixii ku jiray dhanba markaasu daweyn uu ku buufiya daweyn uu ku buufiya uu ku buufiya uu ku buufiya uu ku buufiya
waxa laygu dhahay waa inaa lagu diraa dhakhtar specialist ah, sawirra laga qaada. Si fiican i dhageysta caawa, sawirra ayaa laga qaada. Hayaan dhahay specialistki aan u tagay, specialistki aan u tagay, waxaan ku dhahay sawirra laga soo qaaday. Qofka xasuusta xasuusta, February bay ahayd taariikhdu, anigu ma xasuustee. Dhakhtarka isoo wacay Facebook live aan soo galay, waa idiin sheegay, waxaan ku dhawaan xanuunsanahay, isoo duceeyay ducadiina ku socda ee qofkii noolaa xasuusa inta dhimat ilaahay u naxariis adduunka lagu waari maayo. Dhakhtarka wuxuu igu dhahay sanka horta may istaqfurlaha sheekada aan ka dhexgaleen soomaali badana waxay igu dhihi jirtay hana dawooyinka maxaa u dhaaft baalkan kansar uu noqdaa. Waxaan Facebook qadka idiin soo gelinaa gabar cudurkaas laga helay oo caawa aan la hadlay oo diyaar ay tahay habeenka ii sheeg beer ma idiin sheegay sub sug waxaan idiin sheegaa waxa igu tira maanta ayaa meel beri waa isniin talaado habeenka 24-ka bisha ee dhakhtarka ka soo baxaysa gabadha adigu weekendigan soo gelinaa gabadhaas haddaan ka hor helo in 24-ka bisha taariikh noqday ku aasanta ii sheega suga maanta 18 suga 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 gabadh waqtigan soo gabadha iyadana isku wax baana laga helay sug 24-ka waa talaadada 4-adan soo gelinaa haddaan waqti helo hadii kala ha 4-da ama 5 habeenkeeda gabadha soo gelinaa waxaa laygu dhahay soomaalidu waxay ugu jiraan hana baalkan kansar uu noqdaa kansar ma noqdo waxaa jira wax la dhahay hupofis hupofis ala hupofis hupofis af soomaali waxa lagu dhahaa ma aqaan hal la google garay hupofis ala hupofis Swedish ka waaye Muhammad I love you to tistaqta ama ha 4-da 4-da adiga 3-da 4 ama 5-an keenaa ilaahay wuu jecel yahay ilaahay wuu ii hiiliyey ilaahay abaalkiisa ma goyn karo wallahi emotion baa noqdaa markaan soo xasuusto الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله إلهي عاسي أنك كوغا أه إلهي أنك عاسي كوغا أه وانو نحاري ستا وحلبا نو سميسا وحلبا أنكابرنا ونسيسا أنك عاسي كوغا إلهي نسو هذي إلهي نسو هذي وجدك توسن وصدر إلهي ربي ورحمن ilaahay una soo haday ilaahay una tusii jidkaaga toosan dhammaanteenba waxaa la oynaya ma taqaan waxa waaya emotion baa noqda alxamdulillah alshukrillah you know you have to feel dhakhtarka wuxuu igu dhahay soomaalidu waxay igu dhihi jirteen kansar laga helo kansar laga ma helo waxaa laga helaa hupofis hubi fiis baa la dhahaa alxamdulillah alshukrillah hubi fiis aa la dhahaa waxaa dhacay dhakhtarka wuxuu igu dhahay waxaa lagaa helay alxamdulillah alshukrillah marka waxaa dhacay dhakhtarka hubi fiis aa lahaa marka waxa dhacay waxaa laygu dhahay waa laysoo waxaa laga sawir horta meeshii baan tagay specialist madam oo bihu inflammation infection laga helay oo wixii laga soo saaray zahra soo dhawa xabiibi wixii laga soo saaray waxa dhakhtarka wuxuu ii diray specialist sawirka laga qaaday anigu english kuma hadlo soomaali waxaa soo qortay samiira ma ku fahmin samiira maxaa soo qortay dadka qoraalkooda ku mashquula hona u socona hope visa allaha alxamdulillah ala shukrillah dhakhtarku isaa waxay igu dhahan fiiriyaha bal fiiriya waa meesha ugu muhiimsana idiin sheega dhakhtarka wuxuu igu dhahay suga waa in kaga shaka anigu dhakhtar mihi laakiin ani waxaa igu soo dhacaa idiin sheegaa
waxa dhacay ismi xasaadiya soo dhawaaw. Waxa dhacay wuxuu igu dhahay dhakhtarka, wuxuu igu dhahay ah way soo wacin subax, waxay igu dhaheen ahanoy waxaan kaa helnay isankaaga gadaashiisa nabar suulkeena la eg. Haye anii gabar isu dhisha israacna waayeel soo dhawaa calaykum assalaam. Dhakhtarkii baan u tagnay, isbitaalkii baan tagay, dhakhtarkii way xiratay 6 saac la xiraa meesha meeshi waa tagna ani gabar swedish facebook video waagaas live ma jirin video, waan soo duub waan soo geli waa baxay dhakhtarkii aan tagay. Dhakhtarkii markaan tagay waa wacnay, waxaana lagu dhahay gabadhii baa la hadashay swedishka ahayd iyo aniga waa la hadalay waa la xir, laakiin meesha ka dhaxa wacnay. Waxay nagu dhaheen aan kuu sheegaa markaan, waxay igu dhaheen say soo dhawa calaykum assalaam, waxay igu dhaheen hana hana sawirka lama arkina cod you know beautiful la Soomaali waxa lagu dhama qaana kamerada waxa qaada sawirada qofka bilow aadinka jirkiisa loogu talgal waxa jira cod bixinaya xitaa sawirka hadaa la khala cod baa jira oo kamerada ku dhex jirta oo sheegaysa hadii sawirka la gafo codkiya sheegaya warkay ma fahantay safi aanay fahma. Waxay igu dhaheen marka waxaan waxay igu dhaheen haanoy codki baan ka dhaxelnay inuu nabar hoostaada ka sankaa goostiis ka soo baxay, laakiin cod sawirka ma haysano saas miya aha. Oo kadib maxaan sameeyaa aniga Afrika u socdaan ku dhahay 24 Maarch tikida ii jaran baxay igu dhaheen maxaa lagu dhahaa balana kuu samaynayna imaaw goorma imaada juun ka hor balan ma lagu samayn karo. Soomaaliyaan tag waa marka igu horreysan soomaaliya tag oo la dhihi jiray hana soomaaliya baa lagu soo diliyaa xasuus ya xasuusto qofkii dhihi jiray ma xasuustiin qolaa waxay soo qortay hana soomaaliya lagu soo dilay allah u naxariista facebook ay soo geliyeen waa anigoo nool bay idileen anoo nool bay idileen soomaaliya hadda qaarkood ay arki lahayd iska idileen waxa waxa dilay waa ilaahay horta qofka xasuusta xasuusta dafaan dhahay soomaaliyaan taga waa soo ducaysay sadaqa soo bixiya adduunyaan soo waa soo adigu waan soo ducaystay waan soo laabtay waan soo ducaystay waan soo laabtay waan soo laabtay 29 May baan Kenya kasoo baxay, Sweden aan kusoo laabtay, sawirkii laga qaaday 2 June 2 June sawirkii laga qaaday. Ayga weydi Samir su'aasha ayga ku fiicanta ayga weydi dhakhtarkiisu baa sawiradu iga qaaday waa bixi qofka xasuusta xasuusta biljamaan taga walaalkaygaan adduunka ugu jecla aanis la dhahaya ayaa intuu iga naxu igu dhahay hanooy dhakhtarka intaa sugaysa 2 week walaashay kaale halkaan imaw anigu ila joog waqti baan ku siinaa biljana kugu soo wareejinaa ilaa Faransiisku baabuur igu geeyo. Qofka xasuusta xasuusta meel baan kasoo gala jir facebook 2 weekaan baxay santuur wa calaykum assalaam wa sheekhiga soo gala salaamu calaykum wa salaamay sheekh ciyaalka xaafada soo gala. Marka waxaa dhacay wa calaykum assalaam soo dhawo. Marka waxaa dhacay waan soo baxay ballantii baa warqadda ay soo dhacay warqadda dadka guriga jooga ay akhriyaan ku dhahay waa lay akhri waxaa lagu dhahay waxba ma qabtid dhakhtarkii baan wuxuu igu dhageyso wax aa qabtid ma jirto laakiin next year 2017ka waa inaa soo laabatid ma 2016ka waa inaa soo laabatid kuma daynayna we have to follow you. Qofka xasuusta xasuusta Mareykankayga aaday waa imaaday Ingiriiskan week jooga waan soo baxay maxaa lagu dhahaa iishag Dubaiyan tagay Kenyan tagay 4 bloodan soo joogay Denmarkan kusoo laabtay. Qofka xasuusta xasuusta may markaa xijaabka saarnay waay dhakhtarkii baan ku laabtay waa in qisadaana soo gaaba marka waxaan ka sheekayn doonaa haddana dib ugu laaban doonaa cudurka tayroodka. Dhakhtarkii baan ku laabtay sawiraa layga qaaday waxaa laygu dhahay waxba ma qabtid waa xasuustaa 8-9 May bay ahayd meel intaan fariistay oo waxaan dhahay hanooy ilaahay waxaad ka barida weliga kama weyn oka ilaahay adigana muxuu ku faray ilaan waa ina su'aal la isweydiiyo qofka xayawaan maaha moogta waa fikiraysa adiguna ilaahay wax dhibaatooyin badan uu kaasoo badbaadiyey marka ilaahay adigu muxuu ku faray waa xijaabka aan xirto bis jareertayda aan qarsado iyo maro dheer aan xirto
waxaas ma adag tahay kaliya meenta fariisay suudi ma adag tahay ku dhimaad xijaabka da saartid ma wax weyn ba ma culays buu kugu haya waa may abaayda hada xiratid ama surwaal dheer iyo shaar dheer hada xiratid oo jilbaha hoostooda jooga maxaa waxa kale aad u baahanta sore waxa waan baxay xasuusan galay waxa kale aad u baahanta waa maxaan ku dhahay waa maradan yar xijaabka xisaara lagu dhahay ilaahay wax kale kuma dhihin wax walbo ilaahay ka baridina maya laguma dhaho oo wax walba ilaahay ka bari wuu ii sameeyaa wax walboon meel intaan u fariisto ilaahay waxaani waxa wuxuu isku kay furmaa waa fikiray waxuu ilaahay ku faray waa maxaan dhahay waa xijaabki oo xijaabka haddaa xiratid xaa dhacay waa keligay wallaahi meel intaan fariisti maalintaa ma hilmaamaayo aan iska ooy waxaan ku dhahay maxaa kaaba aya xijaabka yar haddaa xiratid maxamed soo dhawow maxamed cabdi welcomen I'm not reading waxa waa anigu dhan emotion baa noqday I'm not reading anything wallahi emotion ba hadalka iga soo bixi la bas waan baxay gurigaan tagay dharkayga dhan oo wixii dabagaabsa maray ahaa wixii dabagaab wixii xijaab wixii aan xirin jiray oo dhan bac intaan ku xiray aan meesha qashin ku ka geeyay waan ayaan soo dhawaa waa ku salaamay naciimu calaykum assalaam waan baxay suuqaan tagay laba cabaayad baan soo iibsaday iyo laba xijaab bas laba cabaayad laba xijaab afar beri baan sii jooga kenya usii socdaa markaan waa abril waa may julayna waa baxaya waa bisha ramadaana soo socota bisha ramadaan labada xaba cabaayada xiraan dhahay iyo labadan qamaar ah laazit maxaa kale u baahanta labada qamaar labada cabaayadaa xirtay waa iska waa ku bashaalay been ma idiin sheegay qamaaradayda xijaabkaygaa xirtay kenya aadi soomaaliya kasii aadi okay waxaa soo haray markaan cudurka tyrodka la dhahaya muxuu ana igaga baxay maxaan sameeyey waxaan anigu sameeyey horta number one soomaalidu anagu hal dhegan wax ka maqla runtu marka idin cudurka tyrodka bis ma aha wax walba oo kugu dhaca sheekh baa sheegaa sheekh ma xasuusta aan daawaday wax walba markuu kugu dhacaan dhakhtara lala ordaa dhakhtarka tag dhakhtarkiyaa ka horeeya mataqaanin ilaahey ninka indhoolka wadaadka sheekha ka sheekeyna unbaa soo xasuusta alxamdulilah baan dhahay waxaa waaya wax markay kugu dhacaan allah baa keena ilaahay baa keena ilaahay baa bixiyo problemka soomaalida haystana runta markaa idiin sheega soomaaliyey oo caawa calooshayda aa inkala hadla weligeyba calooshayda inkala hadli jiray soomaalida ilaahay saaxiib lama aha dulmi baa saaxiib la tihin most of you kuwa ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan ee ugu wanaagsan waa kuwa sadaqada bixiya soomaalida soomaalida qalbigiina nadiif ka dhigo ilaahay saaxiib ka dhigto naag iyo nin iyo best friendkeyga waa walaalkeyga waa anigu maalintaa xijaabka xirtay aan istaajiya been ma idin sheegaa my best friend waa ilaahaygi qofka kusoo xiga waa ninkayga dazit ehel waa qabaa walaal waa qabaa dazit asxaab waan qabaa soomaali weyn baa anigu ka dhashay cid goona anigu ilama dhalan afartiina boqol oo idaawanaysa anigu ila dhalatay waxaad dee usoo dhacaa halkaasan soo firisa idinka ii ducee idinka wax walba ii samey alxamdulilah alishukrilah without you ama nothing to be honest with you la-aantiina waxba ma ihi qof walba waxa wax ka dhiga dadkiisa iyo dadkiisa wax ka dhiga waxaa adigu dadkaaga kaa dhigan wax ma ka noqonaysa waxaana tihiin a part of my life ee noloshadeeda barkeedaa tihiin af soomaali haddaan ku sheego waxaa noqoteen dad aan ka maarmin oo gacantayda midigta ah
wax la qarin anigu ma aqaano, dulmigana waa necbahay, waa itaqaaniin. Marka waxaa waaya midda ugu weyn ee Soomaali haysata cudura ku dhacaya Ilaahay lama xasuusanayo. Ilaahaygii idin abuurtay waa inaad kow aada xasuusataan. Qofku waa muhiim Ilaahay inuu xasuusto, aaday u muhiim tahay. Qofka waa inuu Ilaahay xasuusan karo number one. Ilaahayna farayn ka dhigto, saxaab ka dhigto. Salliga intaan fariistaan waa la shakaystaa. Ayroon idinku xasameysaa. Anigu salligaas intaan fariistaa Ilaahay la shakaystaa. Waan iska ooyaa. Ilaahayow kan baa dhacday, Ilaahayow kan baa sameeyay, Ilaahayow qofkaan ay soo wacay, Ilaahayow dhibaatadaan aan ku jiro, Ilaahayow xalka keen, Ilaahayow hebel buu. Ilaahay wuu maqlaa. Addoonkiisaan ahay. Wuuna ii soo jawaabaa. Jawaabta aan helo wax walba Ilaahay wuu ii fududeeyaa. Ilaahay kun jeer uu ii hiiliyey. Wuuna ii hiilin doonaa ifka intaa ku noolahay. Marba markaan Ilaahay wallaahi wax isku xirxirna, isku xirxirna, isku xirxirna, aan Ilaahay u baryay saakay. Wax dad Soomaali ka soo quusteen ba saaka lay soo wacay. Mana rab inaan ka sii hadlo. Halkaasaan fariistay. Salaadi waaga 5 in the morning, saacad 6 guriga ka baxay. Nusaac baa halkaa fadhi, Ilaahay aan baryay. 4 saac subaxnimo waa lay soo wacay. Waxaa laygu dheehana arrintu waa kala furantay. Waa mahadsan tahay. Saaka aroorti markaan salaada ka baxeen dadkiyan waxaan ku dhahay insha Allah waad kala furfurmaysiin. Waxaan ku dhahay insha Allah waa kala furmi doontaa arrintaanito. Waxaana xalna waa la helaa. Don't worry. Way isoo wacay saaka 4 saac. Waxay ugu dhaheen hana waadna caawisay, kuma dhihi karnay dhihin. Waana badbaadisay naf dhana dad 10 qof naftooda badbaadisay. Waa mahadsanta ilaa xal baa lagaa rabaa. Ilaahay baa hor fariistay, yaa la shakaystaani halkaasaan fariistay. Ilaahayna wuu jeedaa. Ani wax badbaadiye, Ilaahay wax badbaadiye. Laakiin waa lasoo diraa dadka bilow aadin, qof ba qof baa loo soo diray. Marka waxaa idiin sheega waxaa waa cudurka tayroodka ah aan usoo laabanaa. Markaan cudurka tayroodka wuxuu u baahan yahay inaa la shahiidid. Laakiin Soomaali ma ahay guriyan fariisana sasa u jiifa kaniinka la vaksiinkan isku daldalay ama baxa caajisa ahay busta isaara ma bixi kara, ma soconays, ma soconays. Wallaahi gabdho badan baa ila dhibaatada meesha ka jirtana. Gabdhihii Soomaali waxay leeyihiin hana ilmaha haysana, nimankina ma caawinayaan. Ragga Soomaalidu waxaan u sheegayaa caawa inta i dhageysanaysa, inta wanaagsan waa wanaagsanta oo wax fahmay oo naagtiisa inay xanuunsanta caafimaadkeeda ka talinay waaba jiraanba. Ragga Soomaali dahab qaar dahab baa ku jira. Runay, thank you. Samaha soo dhow long time. Ma wada xuma. Marka waxaa idiin sheegaa waxaa waaya ragga Soomaaliyeed inta xun baan ka hadlayaa oo raba gabadha inay dhimato iyadoo dhimanaysa inay arkaan. Maxaa ka faa'iideysa? Waa xaaskaaga, waa ilmahaaga hooyadood, waa haddaa ka dhimatid. Nin Soomaali awalba xumo, caruurta yaa kuu korinaya. Waad kaxaynaysaa, aya la'aana caruurta dhigaysaa iyo mustaqbal la'aan Soomaaliyeed geynaysaa. Marka waxaa idiin sheega waxaa waa cudurka tayroodka in loo jiifto ee busta loo gala micno ma samaynayso. Anigu dhakhtar ma ihi. Dumarkas qof walba oo Soomaali ahna wuu qabaa tayroodka. Markaa wada weydiisid kulloo wada qabtiin. Wuxuu u baahan yahay inaa guriga ka baxdid, inaa adigu naftaada la shahiidid. I don't know how to explain, waxaan ku sheegama waa inaa naftaada aad kaba usoo gashatid oo aad usoo gashatid. Maxaa lagu dhahaa ii sheeg in kaba oo gabsaar iyo qamaar oo aad tirahdid adi meel intaa fariisatid oo aad tirahd ii dhagaysa naf yahay, waad xanuunsan tahay, tayroda ku haayo, dhagahaaga inay maqlaanaa fiican. Dhagahiina intaa meel fariisatan qol isku soo xirtaa kor u hadla dhagahaaga adig ismaqal. Berri waxa ka bilaaw ma jiifaysid, bustaha waad ka dhexbaxaysaa. Subaxdi waaga markaan ilmaha iskoolka geeya waxaan xiranayaa goonada iyo tuutiya hoos ka xirnaa iyo funaanadii baf waa orda 2 saacan soo socona. Waa inay taa dhigtaada discipline. Naftaada waa inay disciplination leedahay.
soomaalida anigu hal waxaan ku arkay disblin ma lihidin, waxaa bilaabaysiin laba ber sadex ber markaa wad dumarka soomaali markaa wada iskuula xugulen jimka lacagaa ka bixiya ma aadno kulo wada saas waayo waayo jim u aadoysa lacagaa kaa baxday lacagta jiibka a ka bixina dad ma ogtahay bil walba waxaa bixisaa $80 bixisa ama $70 you know that $70 soomaali dad bay baahi haysaa siin lahayd waaligay jiib ma tegay goos ka soo qoray xiiso waa soomaali wixiina waa xiiso xiiso waa nasr waa ku salaamay excuse uurka intaa lagu sidaa uurka intaa ku sidaa qatro gacmaha maa ku sidaa gacmaha gacmaha uurka gacmaha maa la ilaalinaya anigu suurada igala taga uuraa ahay teeda kale naagaha soomaaliyeed naagaha soomaaliyeed say u caafimaad qabta ee u jigjiglaynaysa ee daaha u bedelaysa aroos ka boodaysa ayaa isbitaalka tagaysa isniinta caawa weekendna aroosay joogtaa wayna labalaba markaas xeelaa subaxda isniinta waa soo dhakhtarka markay tagtay ayaa waxaa loo soo sheegaa luusa waxaa lagu soo leeyahay uuraa leedahay markaasay soo fariisanaysaa buse isku dabooleysa oo labo beri ka hore derbigaa ka boodaysa xa walaca hadda loo jiifana waa maxay war isumahay laakiin markaa adigu maqasho wuxuu waa psycholoji ahaan bal fiiri idinka waxaa ila dhagaysa soomaalida caqli xumada dumarka soomaaliyeed baa caawa idiin sheegayaa qofkan meeqaa gabdhoodan aqaanaa oo aroos iskala boodi jirin oo derbi iskala boodi jirin oo xafladaha aadi jireen oo maxaa ladhahaa gurigooda ayga nadiifin jireen oo wax walba ayga samayn jireen maalintii loo soo sheegoa walac naayaa khatra soo soco ma socon kara walac baa ahay oo naa shalay idara wataad iwadayse oo buurta ila koreyse oo aad suuqa ila aadayse oo adigu aan kaa kari waay aan nasana aad diidayse markii ad waxa waa psycholoji ahaan waxay iska dhaadhiciyeen ha uur baa leedahay taada kale anigu waxa mid baan kala yaabay uur baa leedahay ilmaha gacmaha baa lagu sidaa waa inaad orod aadid waa inaad socod aadid waa inaad jim aadid waa inaad tren aadid waa inaad dabaal aadid waxaa usoo laabanaya cudurka tyrodka usoo laaban tyrodka usoo laabanaya tyrodka waa labo midna waa hay midna waa low anigu midka hayga ma aqaano laakiin waxaa maqlay waa la qalaa dadkaas kuu gubaa qofka wuu caateeyaa midka lowga ah anigu igu dhacay oo haddana iga baxo alxamdulilah alshukrilah marka anigu waxaan sameeya idiin sheega soomaaliyan laba sana soo degnaa hadda waad ujeedeen soomaaliyan tagay laba sanaan soo joog aan kasoo shaqaynay guys marka waxaad u baahan tihiin waa cuntadii oo aad saxdan soomaaliya guryihiin iyo alla alla yaa guryihiina kameerada inta igu xiro guri walba soomaaliga laigu dhaha wallaahi oo billaahi oo tala beer uma dhaaranaye guryihiina rooti cad baa laga helaa farinjeerka waxaa ku jira cabitaamaha aqasataan cabitaamada aqasataan oo maxaa lagu dhaha carabta gadda waa wax kalara laysku qaso laysoo diro markaas manga waaya lagu leey waa ishag maxaa lagu dhahaa waa qara waa zaytuuni jamiilo wacalaykum assalaam waad soo hoyataan runta markaa idin waad soo hoyataan waad soo hoyataan waxaasaa cudurro laga helaa marka waxaa idiin sheega waxaa waay cuntada tyrodka dadka qabaal u sheegaya caawa cuntada waa muhiim inaa jirkaaga aala shahiidid inaa baxdid exces samaysid jim tagtid caafimaadkaaga aduu ku jira caafimaadkiina qof ha kala tashadina caafimaadkiina cidnaha kale ninka ku qaba caruta idiin sheegaya diinta islaamku xitaa waa sheegaysaa ninka ku qaba ninka hadda ku qaba nin hadduu ku qaba uu raalli ka aheen caafimaadkaaga in aad ka talisid waad usoo fariisanaysaa saaxiib dhegaysaa leeda anigu amteelida tiri sanbur waxba aanha igu qasilin santir waxbaha igu qasin amteelida tirita ku sheegayaade adaa wadaada diinta islaamku waxay kameera intaa soo saaratay santuuro adaa wadaada aan kusoo qabtee iga sheekay diinta islaamku maxay ka qabtaa telefoonkayga waa kana sugo telefoonkayga kuu qorayso telefoonkayga waa 4676154 sugo xabiibi
54 36 05 نمبركي وكسا micna ma ku samaynaysa nin ku qaba guriga inuu ku joogo oo adigoo xanuunsan uu ku dhameel ma aadi kartid naftaada alla shishidaysid kaa diin islaam inuu ku qabo xitaa ma ogola diinta islaamku way kaa furtaa qof adigu ninka waa inuu naxariis diinta islaamkaba naxariis ah qof aan naxariis kuu ahayn oo caafimaadkaada kaala talinaynin oo kameerad kuuma saarna waa inaa baxdid oo aa soo laabatida walaalkay macaan kameerad kuuma saarna waa baxaysaa out baa dhahaysa haddana waa iisoo laabanaysaa qadka dhanka baxa haddana iisoo laabo meeshayda dhanka bax maalin shaaciya waan ku salaamay waa beri long time alla dadkii horaa meeshan iskugu imaaday waa beri may ka shidanta soo dhawow marka waxaan u sheegaa waxaa waayo kaniinka fiiri waxaa samayna ku jamiilo qofkii raba si gooni ah kuma saa wici kar santuur waxaa samayna ma taqaana walaalkay facebooka dhan intaa ka baxdid qadka dhan intaa ka baxdid haddana iisoo laaba kameerada saan kuusoo qabta oo iga jaahil bixisi su-aalaan qaba diiniyan ah qadka dhan inaa ka baxdo offline noqo online soo noqo haddana dami mobiilkaaga da mobiil iga daawanaysid haddana restoor kusoo samey soo bilaaw okay marka waxaa waay waa muhiim naftaada inaa la dagaaltami kartid laakiin soomaali lafteena dibsidispiin uma samayna kaniiniga loo soo qortaa wiiga laba jeer markay socota maalisa teeda kale soomaalida dumarka soomaaliyeed fardoosha soo dhawow dumarka soomaaliyeed hal cilad oo khalad weyn baa leedihin kulliga waa ka wada siman tihiin kulliga qof keligii intuu baxo access samayn kara heblaaya iraaci heblaaya wacaysa anaa fardoosa wacaay fardoosa maanta ma iraaci maya abay rooba daaay waan daahana abay may ilmihii meel mihii anyahudiyanhanaqdu balaayo bay kuusha balaayo bay kuu akhrinaysa balaayo socota gaarisa waa ku salaamay xabiibtii macmacaan ku siiye balaayo bay kuu sheegaysa ama hada intay ka dhacdohblaayo waay saa wici kartin telefoonkayga waay saa wici kartin wuu xiran yahay adado indha waxba kuuma saarno kaniinka jooji kuma dhahaaya marka dumarka sheekada idin dadkiina su-aalada gadaal baa iga weydiinaysiina sugo marka waxaa dhacaya anaa wacaya qatra qatra may abay maanta ma bixi karo baa daa inaga khallay hadda may wallahi doorshaan karno ya moogtahay wallahi bila wallahi ayaantaa ma karin moogta xalwo xalwo garma igugu dambaysa naas istiinki baa iga tusi moogta uuraa layaha abay ha markaasa katre waxaa soo wacaysa mid kala soo wacaysa eedadeeda soo wacaysa mise ilmaha ninka qaba hooyada waryaahe katro labaa kugu jirta laba cuntada badse cuntada laba qof baa tahay hadda haddaan ku helay hore usoc laba qof baa tahay sidee saaxibeen hil baa lagu siina soomaalida idinkaa cudur iskuri cudur gacmaha anaga ku raagsana sidee saaxibeen waxaa lagu siina raashin waxaa laleyhaa waa laba qof maanta dhan raashin waa ku salaamay oo kaa qaada walaalo cayaalka wadaadka cayaalka xaafadda aad baa kuu salaamay oo kaa qaada walaale soo dhawaaw marka su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo caa waxaan ka hadlaayay cudurka tyratka aniga igu dhacay waa lasoo shahiiday maxaa lagu dhahaa adigu waa lasoo dagaaltamay waxyaalo badan baan soo sameyay accessan soo sameyay trainan soo sameyay cuntadii baan kala dagaaltamay marka gabdhihii soomaaliyeed waa ku wada dhacay boqolkiiba intaa boqolkiiba adiga lixdan ama lixdan ishan way wada qabaan dumarka soomaaliyed markaa la sheekaysa wuxuu kule ahaan anagu ninna caawiya ma haysano nimankeena ninka ragga soomaaliya ma wada xuma rag fiican baa ku jira oo dumarkooda aniga aqaano oo cudurkaa ku dhacay oo dumarka la dhaho xabiibtii kee ama ilmaha ku hay or accesskaaga orkan samey way jiraan laakiin kuwa xun baan ka hadlayaa ragga noocaa camal ah ilan anigu qof islaama ah naxariista islaamnimadan ka keenay ninka maanta ku qaba ama gabadha walaashaa qaba ama anigu i qaba ama qof kale qaba oo dhaha ka warmaya hana maanta ma bixi kartid because ilmaha aada haynaysid socod maa bilaawday wareeg maa tren a tren maxaa laha raggu noocaas way jiraan hadda anaa arkay tren a tren maxaa lahaa naama socod baa bilaawday inaa keentay naa maxaad ka sheekaynaysaa naa cudurka dhakhtarka kanin kuusoo qoray cune fariise uu ku leeyahay diinta islaamku maxay ka qabtaa su-aalaan ku weydiiyay horu soco waa ku salaamaya hanu waa mahadsan tahay
انتان سؤال شاكي جو سؤال كلا انك ويديو براي في الكاغان قالي وحار كميل عان جيل كل ميس جيل اس حقي جو كورت انا جيل انا قناه نيروبي بنانك يا دواي الله جيل اس قروح بدنا ايه انتان سؤال شاكي كو جيل هاس جيل مكاغو الرسية الله هز قال مي قاعد كرتاح عاور ريكورد كعش وايدين شيخ الله وايدين شيخ الشيخ عيال كحافظ دواي شيخ رجل هز قال لقد ما هنجز انكوريس عاور هذه ومركان جيل اركوان قيروذبه مال بي حنونت اوه ام سو سوري هدي كنت بقيله مركا قلت له حول يا هي هي ولادك حياك حافظك كل السلامة معك هي هيست قيله يقعد است جيل وحال الى ذا مركز سعوتيو مركز سبان عيل اما يصوبان ساد كديد سوبر سيل نولا لها تكالي جيلو وابن آدم كوكالي يعني إلهي بأنه يعني وانا دوغا تجيل بني ادم بدن بك عقل بدن يعني غار اهان انا وحنا امسنه شخصيا صومالي بدن انه كعقل بدن يعني إيه جيل يعني عاد هلكا كوم سو كوبي كرو إيه صومالي روح بعد الصالان روح بو تاغيرسن هي marka روحي تاغيرسن تahay حدو روحي اسفهم وين وحو كلي هبل وا دقن وا جيل وا بادي كلي ما فهمت نعم marka anaga somali waxay ku tusanaysa lama haysano nolosha adduunka iyo mid aakhara midna lama haysano waayo qofku markuu adduunka joogo wuxuu adduunka ku yu aakhara ku noqonaya نعم fahmaysa marka geelu tusaale ahaan awrku hadduu hasha markii loogu talagalay uu iyaga roorsi baa la dhahaa laakiin uu wax ka dayan waayo xagga magaalada oo kale hadduu sariir ka dayan waayo awrkaas magac baa loo bixiyaa waa doonaar baa la dhahaa waa budhcad fahmaysa هيا marka geel waxa la yiri marka heesta geel waxa kamid ah wuxuu yiri haday dabad iyo duud ka dheertahay oo isdaba taal waa dirki iyo duqi baa dhalay haday sabarkii iyo saabka weynta oo sirgaxanta weyna soo gobeed sikiir baa dhalay geel aayad quraan aan soo qaadanaya marka geel saad ogaatay inuu fiican هيا quraan badan baa geel ka hadlay laakiin aayad quraan waxay leedahay saan u fahamsiiyo say yaan u dhageystaan dad إلهي بقى الدنيا ده سمستي إلهي بقى جيلا نوصى خري مارك إلهي وحيولي ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون إلهي وحيولي ولكم فيها جيلا ده حديث بالي جمال قروح دينا كجرتو وحنا الدمر كس مرمرياني وحيالها قروح ما إلهي بقى وحيولي ولكم فيها جيلا ده حديث بالي جمال قروح دينا كجرتالي حين تريحون وحين تسرحون مارك تسيد دريرين هيسان إحراد وكسي بحيو إيا مارك وصو وحراد سوق قلاهيبا إلهي با يدي قروح دينا كسوغان فير ما مغلسا ها إلهي با أمانا إلهي الدون كان دن إسكالها عركي نولك أيا وحا ودحي أيا أيا يدي قروح دينا كجرت تاسين تاسا نوغب بحيا كقذب سؤال شادي ما نصو نقون هيا أولا أرتا دي وحافي عن روح مركو مسلمي هاي مركو روح مسلمي هاي رق إيا الدمر قولك ولا لو حاس آس مسؤوليد وحلي لادو هاي mas-uuliyaddaas waxay ka bilaabanaysaa ruuxu kow markuu muslim yahay ruuxaan muslimkayn waa inuu ka dhaqan duwanaadaa waa inuu ka dabicad duwanaadaa haye okay dabeecaddu waa labo dabeecaddu inuu ruuxu dabeecad fiican yahay inuu dabeecad xun yahay taas ilaahay baa bixiya laakiin maxaa dadka simi kara labada qof maxaa simi kara waa waxaa simi kara sharci baa yaalla diin baa taal ruux diin waa maxaf soomaaliyadu inagu hadda waxaynu dhahnaa soomaali markaana waxaan dhahnaa dhaqanka iyo diinta eraygaasaan adeegsanaa ma fahmaysa nacam inagu waxaan dhahnaa soomaali markaana dhaqanka iyo diinta marka laba eray oo isqaadan kara maaha nacam diin waa dhaqan diin waa af carabi af soomaali waa dhaqan ma fahmaysa haye marka dhaqanku ma aha inuu qofku maalinkii dhar cadcad la xidho dhaantada waxaas dhaqan maaha kuwaas waxay noqonaysaa caadaad iyo wax kale noqonaysaa laakiin diin waa dhaqan oo dhaqan maxaa laga wadaa tusaale ahaan ruuxi markuu diin leeyahay wuu tukanayaa isagoo tukan baa la arkayaa isagoo sadaqadii bixin baa la arkayaa isagoo oo qur-aankii akhrinayaa la arkayaa isagoo xumaantadii ka gaabsanaya oo ogyahay waxaan xumaantadan hadduu sameeyo inuu ilaahay aakhare la xisaabtamayo marka dhaqanka waxaa la dhahaa waxaad samaynaysa mar kastaba ee shaqadaada dhaqan waa shaqo marka haddaanu soo noqdo rag iyo dumarka yacni hadda oo buuqoodu batay waayahan dambe aad moodid dee wax gaara kama hadlaya laakiin si guudun baan u hadlayaa oo dee ruux shaqsiya ama famil gaara kama hadlayo laakiin ilaahay markuu diinta soo dejiyey wax kasta meel buu inoo dhigay
labada isqabta xuquuqdooda meel bay saaran yihiin, dumarka xuquuqdooda, dumar iyo rag iyo wax kastaba Ilaahay xuquuqdooda meel buu dhigay. su'aashu Dhamaysto, inaad haye intaan dhammeeyo. Marka maadaama uu Ilaahay wax kasta xuquuqdooda meel dhigay, hadda tusaale ahaan labada qof ee isqabtay dastuurkooda iyagaa samaysan kara. nacam yacni Ilaahay waxaa jira waxyaabo badan oo laga aamusay. Tusaale ahaan hadduu ninku laba xaas qabo, diinta Islaamku waxay u samaysay wax la dhaho qaybinta labada reer dhexdooda, yacni labadan xaas inuu qaybiyo oo mid walba habeen uu xagga gurigeeda joogo. diintu ma dhahayso, tusaale ahaan tan aad caawa la joogtay, labadaba mid walba habeenka la joogto gogosha samee, yacni waxaas diintu way ka aamustay. laakiin markii ay dhib jiro guriga dhib ka dhaco dhaco, ay qofkii dumarkeed guriga timaado, ay maxkamadda timaado, ay dacwooto, markaasay diintu hadlaysaa. markay tiraahdaa dulmi baa haysta, markaasay diintu hadlaysaa. laakiin asalka waxaa ahaa inaan dulmi jirin, ilaan guurkii sharci weeyo Ilaahay baa baneeyey. marka Ilaahay wuxuu yidhi walaal, marka wacaashiruhunna bilmacruuf baa la yidhi, eeg labada isqabtahay ha ku wada noolaadaan baa la yidhi wanaag. ma fahmaysa? نعم ilaahay waa amar buu bixiyey. fiir amar markuu ilaahay bixiyey, amarka la bixiyey haddaa la dhaho giraamar ahaan qur-aanka, markii giraamarka la fiiriyo carabiga ila qur-aanka luuqa carabiga kusoo degay, giraamar buu leeyahay. marka haddii wax lagu amro oo amar lagu siiyo iyo haddaan lagu amrin way kala macno duwan tahay. نعم yacni haddii wax lagu amro, haddii lagu dhaho wax amar intii lagu saaro, haddana aan la dhihin waxa lagu amray waxaasaa ka bedelana samee, oon amarkii waxba ka daba imanin, amarka inaad samaysay waa waajib. waajib waxaa la dhahaa waxa haddii aad samayso aad ajir ka heli, haddaad samayn weydana lagu ciqaabi. af soomaali saasuu noqonaya. نعم sunno waxaa la yidhaahdaa waxa haddii aad samayso aad ajir ka heli, haddii aadan samaynina lagu ciqaabayna. tilmaantooda waa saas af soomaali markaan ku sheego. marka Ilaahay muxuu yidhi wacaashiruhunna, ku wada noolaadaa la yidhi bilmacruuf, labada isqabta. ma fahmaysaa? marka labada guur, labada qof ee isqabtay waa inay yacni af soomaali waa inay isku sameeyaan, markaan soo gaabiyo wax la dhaho ixtiraam isdaba marsisan, yacni xushmad, xushmad xaggan iyo xagga ka imanaysa oo laisdaba marsaday. waa fahmtay ma? نعم marka walaal waa saas. guurkana asal waxaa u ah ruuxa muslimka inuu ilaahay ka baqo, oo ruuxa ruuxa kale ilaahay kaga baqo. oo tusaale ahaan qofka dumarkii guriga iyada mas-uul ka ah, gurigeeda waa inay ilaaliso, ilaahay dirta uga baqdo, isagu waa inuu ilaahay qoftan kaga baqo. marka waa ixtiraamka isdaba marsan weeye, ee ma jirto wax odhanaysa. hadda sidan gaalada kale waxay kuleeyihiin xuquuqul insaanka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dhallaanka, xuquuqahaasay kuleeyihiin. ma fahmaysa? ma yaqaanaan iyagu xuquuq? hadday xuquuq yaqaanaan ilaahaygii khalqay baynaba garanayninba. marka iyagu gabdhaha way gowraci jireen, hadda waxay kuleeyihiin dumarka. dad badan baa hadda arrintaa ku dhiiqda oo u haysta inay gaaladu taqaano dumarka xuquuqdooda. ma yaqaanaan xuquuqdooda? iyagu way qali jireen, gabdhaha way gowraci jireen. ma fahmaysa? yes okay su'aashayda usoo laabta, waana kasii baxaya su'aashayda. ninka anigu iqabo, haduu igu dhaho, haddaan ku dhaho ninka gabadha Soomaaliyeed qabo, haduu ku dhaho walaalay macaane, cudurkan wuu kugu dhacay, Ilaahayana kaa bixi, meelna ma aadi karti, accessna ma samayn kartid, waxbana ma samayn kartid, maxaa qoftaas ku waajibi diiniyan? horta dee wax shaqsi naga dhaaf, si guud baan u hadlaynaa, adiga kaama dhegaynayso. diinta islaamka waxay diinta islaamka ka qabtay, I have to know diinta islaamka shaqsi anaga kama hadla, aniga shaqsi ma sheegayo. wax walbaan ka hadlayaa oo soomaali u dhibanbankeeda ah. boqol gabdhooda ila soo, anigu hebel hebel kuma lihi, aan ismaqalno, hebel hebel kuma lihi. gabdho badanaa caqaba haysato oo lehana ninki wuu naga diidanya, walaalay daawo dhaktarka kuusoo qoro cun, access ma samayn kartid, guri kan bixi kartid, ninkayga waayo kulaada, diinta maxay ka qabtaa? okay, xagga dawada aan u gudo walaal, diinta nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, cudur kasta dawle isdaaweeyu yidhi. ma fahmaysaa? haye likulli daa'in lahu dawaa fatadaawow, yacni isdaweeyu nebigu yidhi. marka ruuxa dumarka aha diiniyan waxaa mas-uul ka ah ninkeeda, marka inuu daweeyo waa wax waajib ah weeye. ma fahmaysaa? haduu daweyn waayo maxaa samaynaa? dee haduu waxa aniga guuxay baan ku weydiinayaa, hana ila yaabin.
because أنا واحد ماي أبغاها هرتا solution أبغاها أنا أقول I wish إن الدين سفيان وأخوه ما أنت عايز كود دليل لها مو حكوا شيء لها ما أخانه أنت كأخانه ماي ويمتك دوود زيد معان ماي ماي ولا فير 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 دوودا ادوك دوين وايو دي هرتا وحا اصل على لبدا قف اصل هان وحا اني وناغ لو ودا نولادو لكن سبب لان ادي لو نينكاغو كو دوت سالان نينك تو كلا كسو قاد حدو نينكو كو دوين وايو دي واد اس دوينيسا ما فاهميسا اوكي سوك سوك مارك نين كان هدو ماي ادو دمر نمبر كسك انا و هانا انا ايجا هلسي انا رالي كا اه توبيك انا و ايجا ديك با شخصي هدا كا بقاني سي انا ايجا بقاني ولا شابا اه ما فهمتي انا و ايجا سو ايه قاد كنت اللي حشركة مقدشة شوغا ما انت دو انتو ايسو فرس ايقو لها دو ما اذي كرت ترين ما اذي كرت عاف ما تكا وحا كتير رالي كم ايه نين كا اغا اه ايميل ام بيحي كرت كنين كان نخطرك كو سو قوري قوري ها كبحين oo inta aan ku dhaha adeer maxaa tiraa ku soo celisaas miyaha haye oo haye inta aan u dhaho aan u aamuso waa samayn kara inta aan dhahayaa dhagaha inta ka xirto anigu aan la shahiido nafteyda oo caafimaadkayga aan ka tali anigu wax dambi ma shukansanoyo oo dambi ma galooye oo nafteyda dawooyinka anigu dhakhtarka ii soo qoray iyo waxaan anigu maanta qof kale soo sameeyay aan samaynaya oo ku caafimaaday fikraddii anigu gabdhaha u sheegay baan anigu aan samaynaya maanta halka la soo firisay inta ninka hadda ولا انت ka الأصل dhageystaan aniga aan ku dhamaa shaqada kaga su'aashayda aan ninka inta ka dhageysto aan ku dhahay saaxib oo anigu dantayda aan sameeyay maxaa anigu dambi aan leeyahay oonba ka qariyaba oo ka qariyo anigu aan si kal u sameeyay wax oo maalin walba aan dhahaba aan dhahaba aroosan jira iyo eedaa jirta iyo habaraa jir mid waa midaas inaan runta u sheego aan ku dhaadar dhageysto ninkayga tahay ilaahayna mas-uul buu iga ka saaray mas-uuliyadda ku saarna maha cudurkaygii maxaa lagu dhahay iyo ijirada inaan anigu hoos isii liidid adeer shanta indhaha way kala furan yihiin ilaahayna anigu dambi inaana kaa galan waa ogahay jimkayga waa ada trainingkayga waa ada caafimaadkayga inaan ka talinay haddaa igu jeceshahay welcome haddii kale waad iska baxaysa anigu labadaasan soo galayaa labadoo diinta okay ana al su'aal baan galaya walaal al su'aal jimki wax sana kama laayo لكن دولو واوح نفتاد الجلسة ما فاهم إسا واوح حنون ودباتو جرتوي ما فاهم إسا نعم رجع فهم سنين عشرو شكرت إيك أنا ما إسا هيا لما عشرو إيك أنا ما إسا قف قد دمر كا إن دات كان مسلم كا قف قد دمر كا وح مسؤول كا عن نفقة هذا عن تدا هذا لبس كذا وح كستنين كا مسؤول كا مرك أصل كنون نقضه ويدعي كرتاح تنسيك لو دقنا إيه نينك لفتيسو إنه جرسه قف كجبران الدمر هو يدو دي كهان ترون لكن إنو دوييو أو نختار جييو واسيدا أي نفقه دي دو واجب أو تاي بي تاسنا واجب نقون هسا ما حتى سنة ما نقون هسا ما يفهم هسا هيا لكن حدي أونين كي ديدو إنو قفك دوين وايو دي وحدو كي هذا ما تقعنا نفقه كما سينا يو كالوي يلما لما معنا نقون هسا نعم ما فهمت نعم marka ruux arintaas oo kale markay dhacdo de cidii marka wixii meesha uu dadkii xukun oo ugu dhawo islaan oo baa loo geeyin qadiyada oo xukumaaya ma fahamtay marka xor baad u tahay wixii hagaagu inaad de isdaweyso ma fahamtay haye laakiin ma jirto walaal islaamka wax la yiraahdo jujub wax la dhoos dhaqtar ee jujub la dhaha ma jirto maalin dhaweeyto waxaan ka hadlaynay markii gabdhaha la guurinayo inuu aabeed bixinayo gabadha hadii aabeed la waayo awu weed inuu bixinayo haddii awoowel la waayo waxaa bixinaya ma taqaanaayo walaalkeed hooyii iyo aabba la ah haddii walaalkeed hooyii iyo aabba ah la waayo waxaa bixinaya walaalkeed la aabba ah haddii walaalkeed la aabba ah la waayo adeerkeed markaasuu imanaya oo la aabbihii la hooyaha saasay u soconaysa marka dambe xaakimkii tegaysa haddii gabadha qaraabadeed la waayo qabiilkeedu meherkeeda shaqo kuma leh marka waxaan ka wadaa diinteennu inay xortaan ku tusinaya yacni diinteenna islaamku inaan la sujuubi karin baan ku tusinaya aabbihii ayaa gabadh wuxuu siiyey nimayna raalli ka ahayn nabigay u timid calayhi salatu wasalaam waxay tidhi yaa rasuulullahi aabbay wuxuu ii siiyey nin uu wiilu adeer u yahay liyurficaha khasiisatu yacni sumcadiisa inuu kor ugu yar qaado sheeka noocaas nabigu wuu yeedhi arrintan ma dhacday buu yidhi haa see u samaysay buu yidhi marka waxay gabadhii ku tidhi yaa rasuulullahi waan qaatay arrintan laakiin waxaan eegahay inaan xuquuq leenahay fiir hadda hadalka u fiirso waa xadiis rasuul weeye ma fahmaysa calayhi salaatu wasalaam haye waxay tidhi waxaan sheekadan u samaynayay inaan ogaado annagu inaan hadlan karno ma fahamtay marka ma jirto walaal diinta islaamka wax la dhaho joojoob hadda aayaddan sheegayna waxay odhanaysaa wa caashiruhunna bilmacruuf macruufku waa maxay waa wanaag wa macruuf markuu ilaahay yidhi waa sheeko badan bay u baahan tahay
labadan qof waa inay wanaag ku wada noolaadaan, qaali macmacaan ixtiraam ku soo isdaba, dhowaaya. xushmo isdaba marsi, mas'uuliyad kaba ka kale oo kan kale hadduu dembi ka galo wax aakhare ka horreeya inay tahay. asalka masaladuna waxay isugu imanaysaa, ruuxu markuu muslim yahay waa inuu ilaahay ka baqo. ilaahay markaad ka baqdo, ilaahayaad kaga baqaysaa, reerkaagaad kaga baqaysaa, waajibaadkaaga kalead kaga baqaysaa. iyadana waa sidoo kale, fiiri isaga keligii maaha, iyadana waa sidoo kale. nebigu wuxuu yidhi guriga iyadaa mas-uul ka bur qofta dumarka guriga, marka mas-uuliyaddeeda waa inay kullu raac, kullukum mas-uul, kullukum raacin, wa kullukum mas-uulun wa kullukum, yacni qof kasta waa mas-uul, mas-uuliyaddiisana waa la weydiinaya. نعم walmar'atu iyadaa qofta dumarkii mas-uulka ah guriga. marka siday ruux kasta oo dumar ahaa siday nafaqadeeda ugu waajibaysa ninka inuu bixiyo ayay ugu waajibaysaa dhakhtarkeeda inuu geeyana. aayad kale qur'aan waxay leedahay yacni ma aha diinta juujub walaale, labada ruux hadday isfahmi waayaan way kala tegi karaan, ma qasab ma aha, ma fahamtay kowde? ma aha diinta islaamku sanka dullayn ma noqonayso. labadan qof sharci bay isku guursadeen, islaamka isku guursadeen, waa inay isku ixtiraamaan labaduba. asalka masaladuna waxay ku fadhidaan labadan qof midka kaleba inuu ilaahay iska kaga baqo. marka waa intaas, ma jiro wax jujuub la yidhaahdo. waa mahadsan tahay sidiin. Wacalaykum salaam Isabella Bunju, soo dhawaaw, welcome sweetheart. Raali noqo, hal su'aal aan ku weydiinay, waana kasi wakasi wakasi tagaya. waxaa jirto saa u sheega ma aqaan su'aasha kuu sheega qisada mara ina muhiima inaan kuu sheego. qof baa jiiraan tihiin adigu, okay, reer soomaali baa jiiraan tihiin. reerka soomaalida waad u jeedaa ninkan gabadha inuu dulmi ku haaya, gabadhi baad u tagaysaa, gabadhi informationka ku siinaysaa. laakiin waxay ku leedahay walaalay macaani, waa ninkayga, maxaa ku sameeya? gabadhina dhibaato way ku jirtaa, 24 saac waad u jeedaa. ninka baad u tagtay, waxaad ku tiraahday walaalow macaanow, saan ma qabanaysa, ee maxaa tala ah? wuxuu ku nin yahow dhagayso, afaarayga soo gal ee ciddayda ka bax. reerka anuu ilaahay mas-uul igaga dhigay, yacni that's not your business uu ku leeyahay. gabadhi waa dhibsan tahay, wuu dilayaa. gurigii markaa tagtid alaab ma taalo, cunto ma taalo, waxaa laga yaaba inay raashin, waxay dharka ay xirantahay, dharka soomaali ay kala timaaday, wax badan, abiis badan buu ku hayaa. marka diiniyan ninka markaa u tagtid wuxuu kuleeya afaarahiga ka bax. marka waxaa jirto anagu swedishka waxaysa waxa la secretes, waxa la wax anonym la dhahaya, anonymna waxaa la dhahaa waad wici kartaa booliiskii, waad u sheegi kartaa booliska, waxaad dhihi kartaa iqaryo, maxaa lagu dhahaa ii sheeg dhibaatada soomaalida, qofkaas aan kusoo arkay. qofkii animaba isqariseenba, anigu qofki intaan u taga waxaan ilaa dhegeysa saaxib, waxaan waaqasani maho, anigu I will tell you the police, war waaba dhammaaday. marka anigu maxaa adigu samayn lahayd? okay, laba qadiyood baan kala qaadinaa. ruux haddaad xumaan aragto, ruuxa kastoo binaadanan wanaag uu ka shaqayn karaa saaxiibadii hadday isqabshay u yimaadaan, ama faamili ha noqoto ama yana noqonin, qofka walaalka ah nasteexad siin kartaa. hadduu isagoo dulmi wadaa aragto, dulmiga waad oga nasteexayn kartaa. adugu isagu inuu kaa qaato shardi ma ah, laakiin adugu waad u nasteexayn kartaa. marka hadduu nasteexadii kaa diiday, adugu waajibkaagi waad gudatay, wax dembiya kuma leed. laakiin arrintan hadda aad ka hadlayso kale, ruuxa markaas dulmigu ku socdo, ama dhanka ahaato ama dhanka labada dhinac midkay noqotoba ahaatee, wuxuu tegi meesha markaas munaasabka u ah. oo kolley anigu waxaan ku talinayaa, anigu shaqsiyan waxaan ku talinayaa, markii dad inagu dad muslim baynu nahay, cadaaladdana waa diinteenna, wax diinteenna ka baxsan oo cadaaladii ma jirto. tusaale ahaan ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi markuu dhammaystirmay, watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan laa mubadila likalimaati wa huwa asamiicu alcaliim. ilaahay wuxuu yidhi watamat, yacni alqur-aan maxay ku dhammaystirantay? sidqin, run iyo cadaalad. marka innaga muslim markaana waa inaan rumaysanno diinteena, inaan ku kala baxno. arrintaas hadda sheegoo kale markay dhacdo, anuu markaad aduu tahay qof saddexaad oo saaxiibada mid ka mid aha tahay, waana waad u sheegi kartaa adigoo yacni ilaahay dirtii ka raba, waa lagaa diiday soo moo, waajibkaaga adigu waad gudatay. laakiin labadaa qof ee dhibku haysto waa inay meeshii markaa munaasuba, oo tusaale ahaan masaajid ha tagaan, meeshii markaa culimmo joogto, hadda reer galbeedka oo kale, oo ah wadaadka laftiisu hadduu kugu qalluciyo, isaga iyo ilaahay bay la jirtaa, ma fahmaysaa? laakiin adigu waajibkaaga waad ka soo baxday. ruuxuna yacni markasta hadduu ilaahay ku xidhan yahay, saad hadda marka sheegaysa, aad marka dhaweyta sheegaysa, ilaahay ma dayacayo. tusaale ahaan
dad badan hadda waxa iska badan laga yaabaa cumaamada inay iska gurteen oo diintaba si fiican u fahamsaneen. Oo waxa ka mid ah hadda maal dhaweyt waxaan arkay nin wadaad oo Soomaalida aad u taqaano oo kule gabdhuhu markay Facebook soo galayaan indhaha ha shareertaan, diinta Islaamka kuma jirto indha shareer wax la yidhaahdo, ilaahayna Facebook inuu iman hayo wuu sii sheegay. Yacni wax kastaba, yacni adduunyada Ilaahay, adduunyadan Ilaahay baa iska leh, wax kasto imanna wuu ogyahay. Wayakhluqu buu yidhi maa laa taclamuun, waxayna ogeyn doonin baa iman doona. Marka ruuxa markii ay arrintan hadda sheegaysa kala dhacdo, ruuxu waxaa fiican inuu u tago marka qofkii ay khusayso oo islaamnimo uu isagu ugu tagayo waa inuu aado. Hadduu xataa qofkaas ku jowrfalo, dembigu isagay la jirtaa. Marka waka adiga dhankaaga oo kale nasiixa caama oo guud baad u sheegi kartaa ruuxa hadduu saaxiibada yahay. Laakiin xukun markay noqoto oo xataa ay xukunku marka dambe furitaan gaadho, waxaa iskale nin wadaadaa iskale arrinta. Hadda mid baan kuu sheegay dhegeysta, anigu hanaa lay dhahaa waa naxariis badan ha qof Soomaaliyeed oo dhibaato ku jirta, anigu booliska ugu waca horin waan u sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Dembi hadday tahay hadda Ilaahay wuu ii jeedaa, cadaalad baan ahay. Qof Soomaali oo hadda gabar baa laysoo sheegay, waxaan ku weydiiyo waxaas anigu, hadda gabadhii iima dhowo oo waxa ii jirtaa adduunyo kale joogtaa, waxaa lagu leeyahay gabadhii ma hadli karto, qofka bilow aadinka ma ogtahay walaalkay maskaxda laga nool yahay. Ragga Soomaali hori baan kugu sheegay ma wada xumo, ragga Soomaali ama waa dayman ama waa qashin, wax u dhexeeya ma jirto. Hal erey baan raali kugu darsan, hal erey, hal erey. Haye, walaal waxaa la yidhi adduunyadan aan ku nool lahay imaam waxaa yidhi a'imada kamid a islaamka haye, wuxuu yidhi adduunyadani waa daar, horta waa af carabi laakiin af soomaali waxay noqonaysaa waa guri. Adduunyadani waa guri, haye, gurigan waxaad ku kasbatay umbaad ka aakharan. Gurigan maxaa la dhahaa af soomaali? Waa guriga shaqada. Aakhare gurigaa tegaysana waa abaalmarintii. Nacam, soomaali markaan ku sheego waa saas weeye. Haye, marka qur-aanka walaal haddaad akhrido waxaad ku arkaysaa yacni markii qur-aanku marna dadko dhan buu la hadlaa, yaa ayuha nnaas baad ku arkaysaa. Mar waxaad arkaysaa dad gaara lala hadlaya oo muminiin ah. Muminiinta marka waxaa laleeyahay walaal yacni yaa ayuha aladiina aamanuu, markaad aragto camal saalixa ka dambeeya, camal laguma daynin, saalax baa ka dambeeya. Saalaxaas ka dambe camal haddii lagu dayn lahaa aayadda oon saalax lagu dareen camal, gaaladuba way shaqeeyaan. Marka saalax muxuu yahay? Saalax waa wax wanaagsan. Wax wanaagsan walaal laba qodob baa shardi u ah. Markaad waxaan qabanayso inuu diinta daliil ku leeyahay, fiiri shaygan aad qabanayso, waxaanaad ka shaqaynaysaa inuu diinta daliil u leeyahay waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye inaad Ilaahay dirta u qabanayso. Marka sugaa dhammaystoon, haye, sugsug haye. Marka hadda aniga soo qaad, markaan wax xallinhayo waa inaan horta ka fikiroon dhaho wax diiniya ku xalli. Haddaan ku xallin waayo waa inaan faraha ka qaado. Marka adiga hadda markaad dad xallinayso ruux yacni wanaag inaad ka shaqayso way fiican tahay. Meel muslim u jihee, ma fahmaysa? Haye, meel muslim u jihee keligaana maaha, dad ruux kastoo wax qabanaya waxaa fiican waxaad qabanayso. Hadda tusaalahan salaada ka soo qaad, waad maqashaan umaleyn haddaadan aragna inii qof xaafid qur-aan aakhare la cadaabayo. Muxuu loo cadaabayaa? Ilaahay dirti muun ahayn. Hadda tusaalahan salaada Ilaahay tukaduu yidhi, okay, Ilaahay tukada markuu yidhi oo diinta ay noo sheegtay in la tukanayo. Laakiin haddaan u tukado dadku ha ku dhahaan oo la ninkaasi wuu tukadaa, waa istusnimo soomo, nacam, waa shirki. Marka innaga muslim walaal markaan nahay, markastaba Ilaahay muxuu leeyahay fafiruu ila allah, Ilaahay amar buu bixiyo waxaa la yidhi xagga alla u carara. Marka diintuna waa nasteexo, ruux haddaad dhib ku aragto isagoo wado u nasteexe, hadduu kaa qaadan waayo adigu ajirkaagii heshay ka tag, ma fahmaysa? Marka anigu mid baan ku su'aalayaa, caawa si fiican waxayna un fahmaaran waxyaala badanaa iga maqan inaa caawa waxyaala fiican baa ii sheegaysaa. Okay, qoy Soomaali baan kasoo kordhaco dhibaataysan, okay, waaba arkay anugu ku taageersanaa gabadh walaashay hatay wanaag baan kula jeclay. May waa ogahay, may hadalkaaga ima dhibaayo, wallaahi wuu igu socda, waxyaala badan baan kaa faa'iidaysanayaa. Inaad ka faa'iidaysanaa fiican. Okay, dadka Soomaaliyeed ee dulmiga lagu haayo, dadka dulmiga lagu haayo oo qofka dhibanaha oo victimka ah wax caawiya ma jirto.
anigu marka kaysaska anigu ii imaada markaa kuu sheego waa waxay culimo soomaaliyeed aan loo geynin oo laga aamusay, waa waxa ummadda soomaaliyeed oo intay fiiriyeen isku fiiriyeen oo faraha laga qaaday oo qofkan qof u hadla la garan waayo, oo qof u hiiri la garan waayo, oo walaal ma laha, oo ehel ma laha, oo qaraabo ma laha, oo tal ma laha, oo hooyo ma laha, oo habar ma laha, oo eedda ma laha. Qofkan wuu soo hogay, wuu soo baxay, wuu soo dhintay. Meesha ugu dambeysay uu joogaa xanuu soo raadsaday ama xanuu u imaaday. Dhibkii aan arkay, dhibka markaan arkay qofkii baan fiiriyay, waxaan isku dayay inaan xaliyo, waxaan isku dayay ninka inaan la hadlo, aan ku dhaho nin yahow dhagayso, saan islaanimo ma aha, mas-uula ka tahay gabadhaanayto, ilaahayna raalli ka maa waxaa samaynaysa, dulmiga anta susan soo socda, arrinta waa la socda, wax ka bedel. Nayaa afaarahaygii bisineska ka buuxo kuleh. Walaal hano dhageyso, weli su'aashin baa soo noqonaysa, laakiin adigu nasteexan baad qofkan ku leedahay. Nasteexadu anigu waxa weeye Ilaahay dirti. mid baan kuu sheegayaa, anigu hanaan lay dhaha Soomaalina way og tahay, cid Soomaali oo dhibaataysan shalay dadka dulmiga ku haaya, marka hadda la dhahaya Ilaahay u laabahara, inaxariis samay, iyo Ilaahay wejigiisa ku dhaaf, oo ayaga dulmiga ku fiirsana Ilaahay ma joogin, miyaa shalay intuu jiray? Su'aashaas anigu run baan kuu sheegayaa sheekhow, sheekh ciyaalka xaafaddaa tahay, anigu wax ma kaa qarno, waxna ma qariya. Anigu qof Soomaali oo dhibaataysan haddaan taga, haddaan arko oo weliba dulmiga wuxuu u yahay, wallaahi sharcigaan la tegsanaa, ilan Ilaahay wuxuu ii keenay sharci, nidaam uu isiiyey, Ilaahay gaaladan wuu ii cabiidiyey, Ilaahay maxaa lagu dhahaa iisheeg, wuxuu isiiyey booliis, maxkamad, qur-aanka Ilaahay buu ku sheegay, tii adduunka idinka kasoo kal dhamaada aakharana meel inku sugo igu dhe. Marka anigu qof Soomaali, hooyo Soomaali oo dhibaataysan, iyo wiil Soomaaliyeed oo ciiloona oo ina islaan dhibtay, anigu aamus maay booliiska ugu waca, weliba anonym uguma wacaayo toosa uga waxaa lahay, my name is Hana, my number is that, reerka waxa soo wacay waa anigu, waxaa ka qarinina. Hano hano hano, waxaan u gudayaa horta ani kolay intaan islahay yani aan ku nasteexin karay, walow aan jeclayn ani kaameradda inaan ruux uga nasteexiyo, intaas baan anu ku leeyahay yani. Adu ruuxu markuu muslim yahay shaqu leeyahay, shaqadiisuna waa inay ahaata. Hadda ruuxa waxaa dhici karta si badan oo dadku caawin kartaa, dhici karta. Hadda masalan aad ka hadlayso kale waa masale xukun ah. Tusaale yar baan kuusoo qaaday walaal, hadda dal baad ku nooshahay, iyaga waxay qorteen waxaan ka baxsan haddaad la timaada kaama yeelayaan soo maho. May okay, halka igu jog, halka hana igu jog. Adiga marka adiga maba haba yani, dadka ruux markuu wax saxayo waxaa fiican wuxuu Ilaahay jideeyey wax ka baxsan inuun waxba ku sixin. Hadday wixii aad wixii Ilaahay jideeyey waxaanayn haddaad wax ku saxdo, adigii baa dembi kale laftaadi ka galaya. Yes, marka ikaad walaal, qur-aankuna walaal wuxuu leeyahay fallahu xaqu an takshawu, eeg fiiri, in kuntum muminiin, hadduu ruuxu muumin yahay, hadduuna muuminayn wuxuu rabaa sameeyo inuu Ilaahay ka baqo ayaa u fiican. Ma fahmaysa? Nasteexadu diinta ku jirtaa waa xadiiska rasuulka, in la isku nasteexiyo wax la isku sheego. Marka xagga nasteexada, mar anu boolis iyo waxaas ka fogow baan ku leeyahay, wixii maxkamada iskaga fogow, si kale aad u caawin kartaa Soomaalida. Waa iska wada anu hadda kula hadlay walaal, Soomaalida wax la dhaha ma aaminsano. Soomaali waxaa isqixiyey oo wadamadan ajaanibka iskeenay oo isa soo barakiciyey waa iyada, cid kale maa. Ma fahmaysa? Weliba erayga Soomaalida anu waxaan kula jeclaan lahaa ruuxa muslimka, waa inuu ruuxa kale walaalkiya naftiisa la jeclaado. Erayga Soomaaliga anu waxaan ku dhihi lahaa ka gudubo eray islaamnimo ku shaqee, oo ka Soomaaliga islaamnimo wax ugu qabo, oo kii kale oo marka aad aragto isna dhibaataysan islaamnimo wax ugu qabo, oo Soomaalinimaba kor uga baxa, islaamku Soomaalinimadu ka sarreeya, uu kor ku joogaa. Ma fahamtay? Laakiin Ilaahay Soomaali ugu dhama Soomaalimadeeda inkira marka anigu Ilaahay maya ahow Soomaali Ilaahay ummadiisa uu kala socdee, anigu muxuu Ilaahay Gambiyaan igaga dhigi waayey, anigu Soomaali baan ahay. Saas kama wada walaal macan, waxaan ka wadaa adoo Soomaali ah, Soomaalinimadaadu waad ku dhalato, Soomaali waato, ma isbedeli kartid. Laakiin waxaan ka wadaa yani, haddaan dhaho hadda Soomaalinimo baan xuq, anaga hadda waxaan idhi Soomaalinimo waxu qabanaya, aakhare ajir ma helayo. Ma fahmaysa? Ana qofkan wax laakiin markaan shaqaynayo waa inaan u shaqeeyo Ilaahay dirti. Waa sameynaya. Ceeb markaan arko. Ceeb markaan arko, ceeb baan ruux ku arkay, waa inaan asturo. Nebi Maxamed wuxuu yidhi, man satara musliman satarahu llahu fi dunya walaakhira. Waa xadiis saxiixa wey walaal. Ruux baan ceeb ku arkay, waa inaan asturaan qariya. Tusaale yar baan kuusoo qaadayna qisaa dhacday waqtigii nabiga. Innaga Soomaalida markaan nahay
قال اي مسلم دقنين لهم بان انا سومالي لنا يعني رنت مركا كو شيغو هاي عن كافة إذا بري بري نبي جو جوغو حد على قصه بعد صحابه وقت جو حديث كذا ادو ما حسست عاش قبر با سدو هاي قبر با المحارانه قاضي هاي way ola timid nin bay ola timid nin ba arinta ogaaday hada suu asturan ka wada gabadhii uu qaaday ilmihii uu qaaday masajid la tukanayuu dhigay masajidki markuu dhigay salaadi laga baxay war ilmaha yar yaa way oo wala sadex orday ilmihii markii la qaaday ninki bas war ilmaha war imaamki wuxuu war ilmaha seen dhahna war yaa naga qaadi ninki ba soo booday ila ana korin ilaahay dirti hada fiiri suu wuxuu kala qarinayo gabadhii uu soo qaaday wuxuu yidhi waaka ilmaha yani iyadu way dhashay sooma waa ilmaheedii sidiiba hooyadeed ugu soo celiyay ilmihii hooyadiiba ugu soo celiyay nabi ninkii wuu dhintay nabigu wuxuu sheegay arrintaa sababkeed hadda astur kaafiri iyadoo zina tahay haddana asturkii uu sameeyey ee ilaahay dirta u galay nebi maxamed walaale wuxuu sheegay arrintaa sababkeed ninkaasi inuu janno ku galay fahmaysa annaga muslim baa nahay ruuxa muslimka walaal ma aha soomaali keliya ruux ilaahay waddanka kuwa kugula dhashay kula joogana aadan muslimku dhaqan buu leeyahay oo lagu yaqaanaa lagu garanaya ma faham waayo qofka muslimkii waa qof u arka adduunyadani inay tahay wax gaaban oo basiida oo mustaqbal fog u socda oo meeluna ka dhimanayni ka gaboobin marka waa inuu ku raadiyo xalkiisa wax ilaahay iyo rasuulkiisa raalli ka yihiin haddaad wax ku raadin weydo cadho ilaahay baa ruuxa ku dhacayso tusaale yar baan kusoo qaadanay haddaan si kale kugu dhigo waxaa jira saxaabi la yidhahda cabdulaahi ibnu cabaas waa raggii saxaabada ragga aad waaga dhawaa weeye waana mufasiriinta tafsiirku ka mid yahay qisuu meel ku qoraa jirto uu leeyahay ruux markuu tukado hadda uu cibaadaysto intaa soo yar fiiri walaalo ruux markuu cibaadaysto binaadanka quluubtooda yaa xukuma ilaahay ilaahay baa xukuma ruux markuu cibaadaysto wejigiisu nuur buu noqonayaa bini aadankana ilaahay baa quluubtooda kugu dhufanaya maxaan dhahaa dubadda yacni kuusoo jeedinaya ma fahmaysa ruuxu markuu hadda salaadoo kale ka tago wejigiisu madow buu noqonayaa biniaadankana ilaahay baa cabsi yacni qalbigooda xumaan u dhex dhigahaya dadkii oo kugu wada soo jeedo madaarkiisa marka walaal ruuxu markuu mar kastaba ilaahay dirti u shaqaynayo oo ilaahay dirti u socdo ilaahay baa kula jira tusaale yar xadiis kalaan kugu khatimaya nebigu wuxuu yidhi ruux baa dantiisa u raacday fiiri dantiisa la wada annaga hadda maxaan dhahna muxuu isiiya maxaanu raacaya ma dantayda maxaa iga galan dhahna haddaan nahay soomaali soomo ruux baad caawinaysaa waad garab socotaa dantiisaad usoo dhammaynaysaa hadda luuqaddii ma yaqaano waad u turjumaysaa ilaahay dirti baad ugu turjuntay adigana danahaaga ilaahay baa kuu fududinaya waa xadiis rasuul xadiis kalena wuxuu leeyahy wallahu cawna alcabdi maa daama alcabdu fii cawna alakhiih ilaahayna ilaahay baa kaalmahaaga ku jira intaad adu qofka kale u kaalmaynayso ma fahamtay nacam marka walaale qofka muslimkii waa inuu noqdo shaqadiisu shaqo la yaqaano oo wixiisu uu noqdo wuxuu aakhara kayd u dhiganayo ma fahamtay walaashay baa tahay walaa soomaali baynu wadanahay muslim baan wadanahay inaan adiga wixii adiga ku dhibaya anagu wii dhibaya muslimku asal waa saas walaalo yacni ma ad tusaale ahaan soomaalida dhaqankan ku diidanaya waxa kumila youtubekan ka daawaday walaal ma sheegahayo waddankiiyo gabadh soomaaliya qoys soomaaliya carruur laga qaatay carruurtii markii laga qaatay soomaalidu waxay ku leeyihin carruurtani maxay ahayd kan ay ahayd kolkii horeb xaggii ka yimideen waxbay daldalhayaan islan magaalada magaalo gobol kaloo ka mid a ayaa waxaa laga qaatay carruur carabaa youtubekan ka daawaday labadaba carab oo dhan way isku timid carabta waxay ahayd waddanka sweden bay ahayd carab oo dhan baa isku timid ilaa booliskii dagaalkii ugu weynaabaa ka dhacay ma fahmaysaa idaacadoo dhan baa ka daawaday ma fahamta markii la arkay dad soo wada jeeda booliska xataa wuu baqay ma fahamtay annaga soomaali saas kuma caawino ruuxa markuu aan ceeb ku aragno balaayaan dul dhignaa waan sii waalnaaba ma fahamta nacam marka ummadda soomaalida ku daawanaysa maxaa ku oranaysaa isku naxariista ku dheh uwacdi ilmata soomaali waxaan leeyahay adoo waa mahadsan tahay ruux beijkaaga ku jiraa jira oo aayad qur-aan u akhriyaa aayadda si qaldan buu akhriyaa ani magiciisa ma sheegayo laakiin haddadana waa ku jiraa may fahmaysaa aayadda waa inuu iska saxaa aayaddaas waa suuratu
waa aayad kursiga weeye. Ruuxu Qur'aanka markuu akhrinaya waa laba qodob,